السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا شرفتي قيماي غاية بضن سود وادا وللكن مسكين عاوي غبرة برامش الطيالة سود وادا سود وادا أصحابي سود وادا. السلام عليكم سمي ويلي وكوجي دا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وادا أصحابتي إذا شرفتي مقيماي غاية بضن وحان وربحين إن كاهي الله نحريستي جرنال قاشان لده عبدي علي سيت ان الله ان حريستو قرابدي اي اهلكي عروتي حاسكو كتغينا سمري ايمان الله نغسي سو دواد فيدو غن شير غريا سمي وكوجيدا. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. قدرو محمد رومان صفيه دمانتي. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. سو دواد اصحابتي شرفتي قيمه قيا بدن دد ايا ايغو صدي. وعليكم السلام رومان ادم ولاشي معانت سو دو لول قالي لول سو دو. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ان dad badan ayaa iga codsaday inaan ka hadlo dilkii gaashaan dhexe ee Cabdi Cali Said ee hadduu Ilaahay raado ee Allahu naxariisto ee waa journal ee gaashaan dhexe dalka iyo dawladda nimada u shaqeynay ee dawladdii tan ka horeysan wax badan dalka soo qabtay taliyihii degmada Hurwa haddana ee xaafada lagu dilay ee Xamar Jajab ee waxaan rabaa shar xeridiisii lagu dhex dilay. Waalaikum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtii sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Marka waxaan rabaa fidoga la sheergareey inaan warbixin idinka siiyo xaaladdu hadda sida ay tahay eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay oo aniga laftigayga aan ka mid ahay. Waxaan leenahay ilaahay samar iyo iimaan allaha naga siiyo. Waalaikum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkii macaani Saynab Luul dhammaantiin soo dhawaada fidogana sheer gareeya arda jimcaale soo dhawa walaashii macaanta waa la iswaayey rabadaan ka horan iskeen dameysay soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda soomaaliyeed aan ka jaahil bixiyo waxyaabaha jira iyo dowladda soomaaliya qaabka ay u wada hooshaan iyo qofkan wuxuu ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa fidoga sheer gareeya dad badanaa ayaa leefan ku jira iga codsaday inaan arrintaas ka hadlo. Waalaikum asalaam gubaad faarax abshir soo dhow walaalkii macaani. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtiida please waxaan ka codsanaynaa fidoga sheer garey horta fidoga sheer garey 500 qof oo gaarsiiya warbixin oo qof walba ku qancaan rabaa inaan inii sheego hadduu Ilaahay iraado gaashaan la dhexe xiliyay qaran nin la yaqaano oo dowladda Soomaaliya aqoon fiican u leedahay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay xaaskii caruurtii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegay oo aniga laftigayga aan ka mid ahayna samri inima ilaahay naga siiyo qabrigiisana allah waasiciyo. Waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed inaan wax badan aan mugdiga uga jiray aan uga saaro aamina dhool waa ku jeeda walaashii macaanta soo dhowow. Waxaan ka codsanayaa fidoga sheer gareey. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii macaani soo dhowow. Waxaan rabaa marka inaan si fiican in kaga jaahil bixiyo qof walba uu kiiskaas ku qanaco. Waxaan rabaa inaan si fiican faahfaah in kaga sii bliis waxaan ka codsanaynaa fidoga sheer gareysiin gaashaan la dhexe allahu naxariisto. Waad aragteen xaaskiisii caruurtiisana waad aragteen taliyihii booliiska waad aragteen eheladii iyo qaraabadiisii oo shalay hadlay iyo odayaashii oo aniga aan ka dhashay iyo isagoo ka dhashayba inay hadleen waad aragteen. Waxaan rabaa marka inaan dadka mugdiga ka saaro dadka mugdi badanaa la geliyay mugdigaan rabaa marka inaan ka saaro. Waxaan ka codsanayaa inaan fidoga sheer gareysiin. Ama santay fikirkaaga ama santay waxaan ka codsanayaa inaad fidoga sheer gareysiin please. Konta qofad iyo waxaasi ma warbixin maayn ku siin karo please. Waxaan ka codsanayaa inaad fidoga sheer gareysiin. Saciida waa ku jira walaashii macaanto. Waxaan ka codsanayaa inaad fidoga sheer gareysiin. Allahu naxariista gaashaan la sare Cabdi Cali Said gaashaanlihii dhexe waa yandhaweyd magaalada Muqdisho waa isku dilay iyo waa la dilay arrintiisii ayaan rabaa inaan warbixin aan ka siiyo. waxaan ka codsanayaa fidoga inaan sheer gareysiin. Ilaahay samar iyo iimaan allah naga siiyo dhammaan ummadda soomaaliyeed. Ninkan wuxuu ahaa nin qaran maahayn nin qabiil maahayn. Intaas dowladdii tan ka horeysoo dhan dowladdii cabdullaahi yuusuf tii sheekh shariif tii xasan sheekh tii hadda farmaajo kulli waa shaqeynayay. Wuxuu ahaa haliyay qaran ayuu ahaa
waa nin shaqo badan soo qabtay, saldhigga degmada Hurwaa nin loo dhiibay, maxaa ka dareemi kartaa? Saldhigga Hurwaa nin hadda joogo walaal loo dhiibi karin, kaadi ka imaanas. Saldhigga Hurwaa 24 saac xabadaa ka socotay Bumbu, aad ogtihiin Hurwaa saldhiggeeda ayuu hayay. Markii dambe waa la soo bedelay, xeradan uu ku dhintay ayaa loo soo bedelay, ilaa markii dambe laga qaado ninkan loo magacaabo. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalida u sheego nin jeclaysi ayaa nin walba xilka weynaya. Gaashaala dhexe oo dalka wax u soo qabtay, waxaa la rabaa in darajadiisii loo sii wado, xilkan loo sii dalacsiiyo. Laakiin Soomaaliya uu imaan mayse. Afrika iyo Yurub waxaa ka jirta ninka hadduu shaqo fiican soo qabto in la dalacsiiyo. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidoga sheergareysin, please. Warbixintii aan rabaa inaan ii diyaariyo, fiidoga sheergareya. Haddii kale waa iskaga baxayaa, intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii kale fiidoga sheergareya la wadaaga asxaabtaada, warbixin xasaasi waay. Markaan gaashaanla dhexe markaan ka hadlano, kiiskiisa snow easy. Gaashaanla dhexe markaan ka hadlano, asawda walaashay macaanta waxaasoo dhan, please, waxaan ka codsanayaa inaad fiidoga sheegaraysiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka, horta ninkaas dadku ka dhintaan kamid ah, intaas horta ku deeqdo. Sargaalkan gaashaanlahan dhintay dadku ehelaana, intaas ku deeqdo. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo ummadda Soomaalidu ninkan ka tegay, beel uma shaqaynin, qabiilna uma shaqaynin, ninkan wuxuu ahaa nin qaran oo intaas dagaal iyo juhdi kusoo geliyay dowladnimada maanta meeshaan joogta dadkii qeybka gaarsiiyey. Waxaan rabaa kuwa isaga la mid ah ee la liidayo xilalka laga qaadayo, oo nin maanta Yurub ka yimid darajadiisa la siinayo, waxaan rabaa in loo daayo. Bal waxaan kaa codsanayaa fiidog marka sheergare. Waxaan rabaa inaan saraakiil isaga ka mid ah dhibaataysan, isaga waaba dhintaa marxuumka salaam naxariis, siyaasiyiin isaga la mid ah oo gaashaanlay dhexe ah iyo maxaa la lahaa jornaalo ayaa shaqooyinkooda laga fadhiisiyo, guryaha iskana fadhiya. Waxaana fadhiisay nin maanta Yurub ka yimid, nin kale maxaysa, haddii nin dalka jooga xataa shaqeynaya lagu bedelo way ahanleed, nin dabadda ka yimid ayaa lagu bedelay. Gaashaanla dhexe Cabdicali Said wuxuu ahaa in loo magacaabo taliyaha booliiska ee Soomaaliya, in loo magacaabo shaqo fiican ayuu soo qabtay. Waxaan idin ka codsanayaa marka fiidoga qaabka wuxuu dhaceen iyo wax dhan anaa ii sheegaya fiidoga sheergareen, please. Waxaan rabaa marka in la wadaago. Isaga waa dhintay, kuwa isaga lamid a jira oo bahdilin oo la dili oo shaqadii laga ceeriyey oo layidhi iska bax. Nin maanta basabor ajaaniba leh inuu xilka intuu kugu xukumo iskana ta ku yidhaahda oo waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dib u dhigaysa. Waxaan kaa codsanaya hadday Soomaalinimo kuu jirtina fiidoga sii sheergareyso. Baar yar oo kuu jeeda walaalkay macaane, haddaad soo gasha fiidoga sheergareya. Oo maadsantahay marin ruux tankiyo kan kaga mahad celinaya dadka fiidoga sheergareynaya, please. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago, allaha u naxariistay jornaalkan gaashaanla dhexe, dad isaga lamid a ayaa shaqooyinkoodii laga ceeriya. Waxay kamid tahay dowladnimada waxyaabaha ku ciyaaraya kamid tahay, waxa waaye qofka hadduu soo shaqeeyo shaqada waa loo sii gudbiyaa oo shaqada waa lagu sii adkeeyaa xataa oo shaqo badan qabaa la yidhaha, maadaama ninkan yimid uusan shaqadiisa qaban karin. Ninkan wuxuu kusoo shaqeeyey suuq xoola Hurwaa, jidka warshadaha oo meelaha ugu badan oo 24 saac qaraxa iyo bumbada iyo dilka ka socda, ilaa markii dambe loo soo bedelay xeradan lagu oo ku dhintay, allahu naxariiste. Waxaan kaa codsanayaa marka inaan fiidoga sheergareysiin omaasantahay tanki. Waxaan rabaa marka marxuumka waa la dilay, allahu naxariisto. Asad oo kusoo wacaya brada, hadhowdii waa wicitaanka, please, fiidoga hortaa la sheergarey, haddaaba soo galay, maxaan hore kaa soo waca brada, please. Waxaan ka codsanayaa qof walba waqti waasiinaya fiidoga sheergarey, allaha u naxariista gaashaanla dhexe. Waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ka dhintay, waxaan rabaa dadka inay wax fahmaan dalka dowladuu leeyahay. Waxaan rabaa qof walba inuu si nadiif ii fahmo dalka dowladuu leeyahay, dowladda ka jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkan ma dilin, khayrana ma dilin, ninkan dadaa dilay, bal warkayga si fican u dhegeyso. Ninkan waa la dilay maxaa yeelay qaabka loo dilay iyo qaabka rabaa inaan ii sheego. Qofkan hadduu geed iska dlaalicilan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka jaahil bixiyo. Qofkan geed hadduu iska soo laalaadiyo uu qoorta gashto uu lugaha soo daayo uu xarigi qabto, gacmihiisa lugihiisaasay noqon lahayn, kursina uma dhowaan lahayn. Qofkan waa la keenay, kursigan nimanaa ku istaagay, ninkan waa la qaaday. Waxaan kaa codsanayaa inaan fiidoga sheergareyso, please. Intaan warbixinta si saxa aynu kugu sheegin, waxaan rabaa inaan dadka jaahil bixiyo dowladda Soomaaliya ninkan ma dilin. Ninkan waxaa dilay kuwa shaqada u diidan, waa ka firfircoonaa ninkan. Ninkan waa ka firfircoonaa, shaqo fiicanna waahay. Ninkan waa la dilay, horta lama dilin haddii lagu yihahdo beena lagu sheegay, laakiin dowladda Soomaaliya ninkan ma dilin. Bal warkayga si fican u dhegeyso, taliyaha booliiska ma dilin,
رئيس الوزراء مدلن مدحوينها مدلن رجال الدلي وعلى الرواق إن لك رسالة باشا دلك الدولود ولا ينوى الدلك راه حتى سرقال الدلك راه عاو ما هلو يسكوز كدبك نكا لو سرقال نكو دلي ولا الدلك راه وعديك راه لكن وعلى الرواق إن سجن الصوت تترك القيمة ده حلي قوي وإذا أنتوا ملاينا دولود مدلن مرك عربا ضدك الصوماليات إنك جاهل بحيو الله أمنا حريص تقال شالة ده دولود من الدلين رالي كمان الدلكيس مدحوينه رئيس الوزاري وحي رواه اللين وعلى قد تشتكيس كيسي باريتانا الصعودة تليه بوليس كمدلين رقا الدليني كان عربا مركي إنان ضدك كجاهل بحيو من الدلي إلا مدلين نكام وال الدلي سقاب كل الدلاني نيش رواه مركي إنان نيش يقول ما دام أنا قال مش جوجين محاكو عدين كرتاوا مركي وحاكو عدين كرا نكام والا كين وحن كا عصر يا عاشو واني صواع يا بليز قفل بفيدو كاشير كري بليز قفل بجاني سانسينا حدا نصوغ لي بليز فيدو كاشير كري الله ونحرس قاشان لده عبد علي السيد وانيقتي عبد علي السيد وانيقتي قفل بو حربا انا جالس بيه نكام دولد مدلن محمد عبد الله فرماجن مدلن خيرين مدلن تليه بوليس كان مدلن سراكيل كلاو عيدان مدلن لكن نكام وحاد لي شخصيات السجر ربي اني دلان الله الشاقي الله صواع ودريم كرتها ساعات على صواعي قولوا يسليك عي تليف كيس الشمر على صواعي شن تليفونه كل نوع صواعي سي ولا الكيس إيه حاس كيس عديين شن تليفونه كل نوع على روا مركة كيس كان دولدو دت كي دلي إني أصو قبض دت كوا عربة أنا كجاي البيعيو نكان والد المرحوم كان مرحوم كان جيت كدو حرك أصو حرتو ماشي أصو رئيسة أو كرو كرسي كان ما بسوق قارلين قرتيس يقعميه الله لا ساسو نقول لكن عندي سيو تاجن kursi uu ku taagan yahay lugna ay kursi u saaran tahay ninkan waa la qaaday geedka waa la saaray oo lagu soo qabtay waxaan rabaa in umada Soomaaliyeed ka jahil bixiyo ninkan waa la dilay yaa dilay way marka shakhsiyaadka lagu tuumay yaa dilay waxaan rabaa in cadaaladda la horkeeno la soo qabto dawladdu ma dilin dadan raba inay dawladdi iyo qabiilka iska dhex keenaan ninkaas aniga waa adeerkay beeshidu ka dhashay ninkaas dawladdu ma dilin maxamed abdullahi farmaaji khayr ma dilin taliya booliska ma dilin ninkan shakhsiyaad dilay بريهان الرادينيي وجعق جوليني سوعي ناكتي سوحي عدي سي إن مال مكور حتى لصوع لونجب بروركي يسفع عندكيس وحال عدي نكان إني رقوح كل دحيين قابك واحد لو دلو أو سسبكتي الله باروان غانا ناكت دغن منين قفك واس دلاء أم قرق الحبر تميز اسكو دلاء كرسي أمي يالو وروركي يسفع عندكيس كرسي أمي يالو كرسي أدو يالنا كرسي وريحة مركي لوي ما دوني كان لويسي قرسي ساوسي نقنايا قعان أم الله مناخت نكان ولا سود لي حرقة قرط لا يقبط جيت كله صحيح بالورك يسفع عندك إيش دولة الصومالية إيطاليا بوليس كا إسرائيل بوليس وعن كعس سنة إن نكان ده كيد لي عدل دول هرجي هذي دول اللي مجبت وحرر عين المجد وما ده الصومالي كسر دولة الرالي كمان إن سرقال كم إذا دولة الصومالي وش غاية دولة دو مدلس شخصية هذا دلي أي وحكرة أحيان نكان ولا عدي قاب كيلو دلي فيري بل شكي إسكسار هذي قف كان جيد هدو اسكا سولا لاديو اسكا لويس لاديو نقعمي اساسينا الله ايمان الله لكن ان تير كتيرسن جيد كتيرسن جيد يرو انت ميسكو دلكرو نفتو وي قفكو وي دبسا كرسي كان نمانا كو استاجو جيد كسار كو سوقبت ميشان سو استاجي معايا لقفكو ميد يعني كو عصنا يا مركا انان اشاقو مركا ادوال بقو قبيلينس نكاس انا انا اني شيقا بيشي دخل اشوا داركي قفك كون علاه كون علاه دولد مدلين نكان شخصيات اياد دلي دولدنا وحا لا ربا اني دد كان كقنعيسو اني دد كان كقنعيسو ان اهل كي سي يا قرابديسي كقنعيسا لا ربا ان افيسكيشن لو بار هدي كلا وحي نكونسا بيشو كو دشي سراكيلا دولشو كو بخد انا اني شيغاي سراكيشو كو سريس بيشي سو اي دولد انا اني عديني صادق جورا كميدا فرحان قلولا كميدا وها كميدا ان علي قابا كميدا ان محمد ظاهرة كميدا مينيتريا سراكيش وصريس البوليس كرن بيشي سا كميدين هدي مركا ليز لاد كيس كيسي مال لساري واي مدح لسكود قوي واي مركا هل لزلو واي نمو البنكو صارك مدح جيب شوي نكان دولد دو مدلين دادك ومد الصوماليد وحان ربعين وعد ايو الله هون نحريس عبد علي السيد دولد دو مدلين شخصيات ادري لما قريك رمارك dowladda laga rabaa inay cadaalad horkeento baartaan sax ku sameeyso dadku awaan dimaa sawir malayn dadkan way barteen wax qofkan haduu xarig isku dilo dadkan way ka usbaxday inuu isdilay ka dhigay dhayn maadaama ninkan guriga lagu haysto oo shaqadii laga ceyriyay oo buuq booliska ay kala dhaxay ha looga faa'iideysan
ninkaana xariga waa la saaray, kursiga lagu istaagay, ragaa qaaday, xarigana qoorta loo geliyay, waa lasoo laalaaday. Qofka ma isdili karo, qofka hadduu isdilay geedka meesha ku sareysa iska soxirlaha, waa korilaha, waa soo laadina, lugiisa dhulka ma gaarin. Ninkan lugna dhulka u taalaa, lugna kursiga u saaran tahay, gacanna geedkii agtiisa u taalaa, qof ma noqon kara marka. Dowladdu ninkan ma dilin, anaa inay caddaynayaan shaksiyaada dili marka, shaatiga dowladda wataa dili, iyadaa laga rabaa dowladda marka inay cadaaladda horkeento qofkaas. Cadaaladda maxaa yeelay taleefankiisa laga soo wacay, shan mara lasoo wacay, waa inii imaanay, waa lasoo wacay subaxdii, habeenkii lasoo wacay, shan saco habeennimo aliyo soo bax ilaa ilaa soo bax aliyo. Taliyaha meesha jooga ee albaabka hortiisa xataa waa ogaa, laakiin aawe dadkii baari lahaa. Marka lama rabo qofkan dadu ka dhashay in layska duuga, lama rabo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, ninkan dadu ka dhashay in layska duuga lama rabo, ilaa dadku ay ku qancaan ee dowladdu dhabarka u saarato in dadkii cadaaladda loo horkeeno. Maxaa yeelay taleefanka loo soo diray ayaa ka fahmi kartaa, soo bax cabaar ka bacdin eheladiisa waxaa leeyahay ninki waa mid. Maxaad dareemi kartaa marka dadaa marka waxay rabaan dowladdii Soomaaliya ugaarsanaysa beel ka mid a dowladdii Soomaaliya maaha, yaa waxaas dowladda loo saarin. Dowladdu waxaas waa ka weyntahay, himilada dowladda maaha inay qabilayso, way ka weyntahay, dalkii dowladda u tahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaali ka jaahil bixiyo, ninkan waa la dilay, cidda dishay cadaaladda hana loo geeyo. Wa haddii dowladnimo jirto waay, waa haddii dowladnimo jirto, ninkan waa la dilay, doqono maaha. CID-da waxay tiri fara ma laga helin, waxaan ma laga helin, yaryaa la qaldaya. War qofkan haddaan fara xataa laga helin, qaabka qofkan geed may soor saari karo. Bal tilaabo yar nin dhulka taagan isma dili karo, xariga ma isku dili karo. Qofku waa inuu ama hadduu xariga isku tuuro, xataa xagga isku tuuro oo isaga isku dilo, waa inuu dhulka saas usu yaalaa, lugihiisa la laadaan. Xariga hadduu sareeyana lugihiisa iyo gacmihiisa waa la laadmayaan. No way, nin derbi ku tiirsan, lugna dhulka u taalo, lugna kursi u saaran tahay, ninkan waa la qaaday, ragaa qaaday. Geedkan lagu soo xiro qof meeda oo marka hore xariga ku dileen. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya omaasantahay tankii, waxaan rabaa in ka codsanaa fidigu inaan sheegsiin, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa sayid inay dadkii dilay ay cadaaladda horkeento. Iyadaa laga rabaa, haddii kale meeshan waa la iskugu dhex jiraaye, nin walba ninkuu soo gaaro madaxu ka jibinaya, nin walba ninkuu soo gaaro madaxu ka jibdhabinaya. Hadday cadaalad jirin wa ninkan waa la yaqaana ragga dilay, waa la yaqaana ragga soo wacay, waa la yaqaana ragga shalay u wacay, ragga taleefanka usoo diray, ragga wax kala dhexeeya, ninkan waa la yaqaana. Taleefankiisa caddayn kara taleefankiisa message been maa laisku sheegaya. Dowladdu iyadaa dalka mas-uulka, waxaa la rabaa sargaalkii dowladda ka tirsan inay tiraahdo anakaa ninkaana laka dilay. Annaga marka waxaan rabnaa inaan dhiraano haye dowladdii waaye sood kaafa waa kuu jeedaa walaalkii macani kaafa caddii habo. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraahdo allaha u naxariiso, sargaalkan waa sargaal qaran, wuxuu ka dhintay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya laga rabaa in dadkii dilay cadaalad horkeento. Dowladda iyadaa laga rabaa inay tiraahdo sargaalkan anaga sargaal naga tirsana waaye, raggii dilayna anaka cadaaladda keenna faraha ka qaada. Maxaa yeelay ninka qaran uu ka tirsan yahay, waa qanacnaa anaga. Laakiin in intii la dilo ninkii dilana la yaqaano, ninkii soo wacani la yaqaano, in meedkiisiina layska duugo, cid bini aadan uu qanmasa ma jirto. Waxyaabaha dowladnimada dadka shaki gelinaya waxaa ka mid a meed laysku haysto in la duugo. War meed see u duugay adig, ma ku qancina aniga. Haddaa baarto xataa waa aniga inaan aniga ku qancan baaritaanka dowladda waay aan irahdo okay, halaysku duugay marka meedka. Laakiin dadayd oo meedkiisii la ogaaday, CID-da la qaaday, cabaarka bacdin baa u ruuqaado beerta la geeyo la duugay, xagee ka soconaysa? Ma soconayso, ma soconayso. Qofkan dhulka kama dhalan dadu ka dhashay, qofkan dhulka kama dhalanle dadu ka dhashay. Saasay tahayna dowladdu ka tirsan yahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay tiraahdo kiiskan kala baxa faraha, saraakiil dowladda ka tirsanaa dilay, iyakan cadaaladda la horkeenaya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan ka qanciyo, dowladda Soomaaliya qabiil ma raasanayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka qanciyo, ninkan anaku naga dhintay, aniga adeerkee waaye, allahu naxariisto, aniga beesheedu ka dhintay, allahu naxariisto. Laakiin waxaa la rabaa cadaaladda in la horkeeno dadkii dilay. Lama dilin, ninkan waa isdilay, qof bini aadan loo sheegi kara mar. Qofkan waa isdili karaa, waa sax, geedu isku xiri karaa, qoortu isku xiri karaa, laakiin qaabkii isku dili karaa waa inay lugihiisi iyo gacmihiisi dhulka yaalaan. Qaabka ay u dileen iyo qaabka ay rabaan inay filimka u sameeyaan way u socon weyse. Bal warkayga dhegeyso, qaabka ay u dileen, qaabka ay u dileen iyo qaabka ay rabeen inay dadka ku qaldaan way u socon weysay. Maxaa yeelay qofka haddii la dilo, waxaa la rabaa geedka meesha ugu sareysa in lagu soo xiro. Miid may qaadi karaan? Qofkan waa miid, lama qaadi karo. In lagu arko waa diidayaan. Way fahantaa u malaynaya?
حقي لو دح دري حافدي سدح يسال ودح دري هضره ايلكي سنتي لو عالي رميدا ميشا نيال وحال الربا ارنتان ان كعسن يا فيدو اني شير غريسين ارنتان وحال الربا دولده الصوماليا اما سنت اي ثانك يو امين دول وحال الربا دولده الصوماليا اني نغا قنعيسو نيكان كيسكيس دولده الصومالي وحا وقف فدينا انك دولده ما هيسنو دولده وير ركمنين نيكان وال دلي دولده الصومالي وحا لغا ربا اني عدال دوركين دولده او قدمينا انك لكن ما صونس ان كيسكيس لا اسكلا ما صونس ما صونس ددو كتغي ايلو كتغي عروري حاسو كتغي يا او بيلي عروتيسي يا ريركيس او بيليا يا نو بدلي عندنا نو بدلس لكن waxaa la rabaa ninkii dilay in cadaalad loo horkeeno dalku waxa dowladnimada loo wada raadinaya waa in qofkii qof dilay cadaalad loo horkeeno hadii kale cid walba qoriyeeda qaadanaysa dowladnimada waxay tahay in lagu kala badbaado waxaan nahay dad dowladda taageersan aniga ismaaciil ahaan waxaan taageersanahay lama diidi karo masaro lama diidi karo barada dowladdu haday timaado meedka qaaday tiraa waa barana meedka loo ogolaanaya dadku waxa rabaa inaan ka qanciyo dadku waxay leeyihiin meedka markii la qaaday maxaa loo diidi way lama diidi karo lama diidi karo lama diidi karo meedka qofka hadii la dilo dowladdu ay tiraa waa qaadayna dowladdu xaq u leedahay taliyihi booliska ayuu barada taliyihi booliska mar hadduu yimaado kiiska faraaga waa in faraa lagala baxaa kiiska hadii booliskii uu ninkan ka tirsanaa ay qaateen meedka yiraahdeen waa baareena anna kana ninkan dadkii dilay cadaalad horkeenin way halley laakiin marnaba ma dhacso in qofkii la iska duugo haddana la yiraahdo qofkan faray waxba laga helin annaka cadeyn waxa noogu filan qaabku ninkan u yaalay bis intaas cadeyn noogu filan cadeyn kale raadinna ma jirtaba sababta qofka la dilay geed inuu ka soo laalaado tusaale ahaan qofka geedka markuu isku dilo lugihiisa dhulka inay ka laabiyin gacmihiisa inay laalaadaan way laakiin lugna dhulka mid ay u taalo midna kursi u saaran tahay gacanna derbiga ay saas u tahay qof isdilema qof isdilema qofka hadduu xarig dhab isku siiyo oo isa soo laadiyo gacanuu xataa uu qori ku qabsado ma heli karo iyo meel lugta saarto waxaan rabaa marka inaan dowladda soomaaliya iraahdo kiiskaas kiis layskaga harayo maaha dadkii ninkaas dilay waa inaa cadaaladda noo keentiin kiiska ninkaas ninkii dilay waa in cadaaladda loo keena waa la yaqaana waa la yaqaana magaciisa la yaqaana cidu ka dhashaa la yaqaana qabiilkiisa la yaqaana waa in cadaaladda la horgeeya haddii dowladnimada jirto way sababtoo ah waxaa la hayaa 3 times oo taleefankiisa soo wacay 3 times oo taleefankiisa soo wacay maahan marka dadka dowladdu maaha ninkan dowladda intay usoo dirtay ninkan ma dilin waxaa rabaa ummadda soomaaliyeed inaan ka jaahil bixiyo saraakiishan way isdilayaan dadaa kuraas isku dilaya dadaa xil iska dilanaya dadaa kibir isku dilaya waxaasoo dhan waxaa la rabaa dowladdu inay maareysa laga rabaa dowladdu inay maareysa laga rabaa haddii kale waxay noqonaysaa meesha fooda ka jirta sargaalba sargaal inuu dilo ninkan beeshiisii saraakiisha ugu badan dowladda booliiska ku jiraan xataa iskalaaf military adi ninkan la dilay saraakiisha ugu badan waa booliis wallaahi wabilahi talaa beeshiis waa wada booliisa ku dhahay oo wada sargaal walaal sadiq joona ugu sareeya oo taliyaha booliiska gobolka banaadir ah iskadhaaf wax kale waxaan rabaa marka inaan ummadda iraahdo walaalayaalow waxay u baahan yihiin kiiskan in dowladdu soomaaliya waxaan leenahay dowladdu waan ka horsugana annaka haddaan nahay ehelkii iyo qaraabadii ninkaas laga dilay dowladdu kiiskan waan ka suganaa laakiin waxaan rabnaa in cadaaladda la horgeeyo dadkii dilay waa in cadaaladda la horgeeya inay dowladda ku sii jiraan totali qalowa hadday dowladda ku sii jiraan waxay noqonaysaa dowladdu inay dishay bal warkii isbaa undhigiis hadday dowladda ku sii jiraan waxay noqonaysaa dowladdu inay dishay maxaa yeelay nimankii dilay ninkan waa la yaqaanaa nimankiiska sida loo dilayna waa la yaqaanaa qofkan isma dilin isma daldalin waxaan rabaa marka in cadaaladda la horgeeyo waxaan ka sugnaa dowladdu waa cadaalad dalku hadduu sharciyo kala dambeyn leeyahay oo ninkii nin dila tiirka la geynayo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيادة ولال إيه ورن؟ في عام والله. أرت الله أن حرمت ليها دنتي كتاب كيس يمديك تلاك سيو مركة كوبات مركة لبعض المسلمين كلا يرت حالها كذي جانو لين نهاي دبعته وين بدتهاي لكن واقحهم ما هاي تليها سيد حق درة لو دلي لدل دلي أفك حتى دي حبض لو دفت دبعته ملهن mid kale taliya isoo la baarin si degdeg lagu duugay in xaquuqda la soo hor istaajiyo way tahay dowladdan uga fadhinaa anaga dowladda disha dhihimeyna laakiin qofkii dilo waa la yaqaanaa qof walbaana og
qofku ka dardaarmana waa la og yahay xaaskiisa sheegtay intuu in loo dhaarto wuu sheegay horuu u sheegay allah u naxariistee marxuumkii dhintay caruurtiisiina ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii firdowsa asaga inuu ilaahay ka waraabiya caruurtaas agoontaana wax loo qabto marka hore laakiin dadka wax urinaya horta ma fiicno qofkii dhintay allah u naxariisto wuuba dhintay laakiin tan soo socotaa ka weyntan hadda maanta haysat xamar markaan waxaan dhihi lahaa dadka taliyayaasha ciidamada sheeganaya iskaaga tagaan hadday hawsha halkaas hadday marayso ha iskaaga baxaan dadka la ugaarsanayo ciidanka ha iskaaga baxaan shacabka ha noqdaan ha ka tagaan dowlad meesha kama jirto haddaan xaquuq la sameynayn dadka haddaan la simayn haddaan ilaahay laga baqayn dadku way siman yihiin walaalkay ma waysan ahayn Absolutely. laakiin waxaa xaqdaraa maalin walbo wiil dhalinyaraa inuu jidka yaal waxaa xaqdaraa jenaraal inuu jidka yaal waxaa xaqdaraa inay hooyadu jidka taal tan uurka leh tan xaamilada annagu maxaa cabdulaahi farmaajo markaan dooranayno wixiin u dooranay inuu wax noo qabto midka kayra la yidhahna sala kadaaliko anigu way ii siman yihiin soomaali bay ii wada yihiin laakiin jananka dhintay aad iyo aadaan ugu xunaa jenaraalka dhintay because qof haddii la dilayo xataa xabad lagu dilo waa garan jirna laakiin annagu ma sabreyno sina ku daymeyno waa in cadaaladda la horkeenaa waa la daldalay cadaaladda la horkeena haddii la dido soomaali ciidankeena dhan soomaaliya jooga dhan way ka baxayaan ciidannimada wiilasheena yararkaa ku jira way ka baxayaan shacabkay noqonayaan nabadiidkayba iska raacaan afadaali because annaga waa dhibannahay aad iyo aada muqdisho ugu dhibannahay gabdhaheena wiilasheena habraheena waa dhibaataysana jidadku waa naga xiran yihiin maciishadu waa nagu qaalowday canshuurtu waa nagu badatay aadaa muqdisho ugu dhibaataysanaa nama anfacdo mana na qabato nama qaban doonto duqa magaalada muqdisho asagana matalo asagana nama matalo asagana haiska dego aad aan muqdisho ugu dhibaatoonaha duqa banaadirna waa haysanaa dowladda waa haysanaa ninkiina laga dila hadda ugu dambeeyey wixii hore waaba nasoo dhaafay allah u naxariisto ninkaas cadaaladda haddaan la horkeeni ciidankeenna waxaana ku codsanayna iyo wiilashiina dhalinyarada oo ana canjeerada u dubu ku koreen walaalahay iyo wixii ka mid ah inay iskaaga baxaan ciidanka ay ka tagaan dowladda haddii kaleeta xaquuqda meesha lasoo saaro qof la dilay oo haddana si degdega loo duwaya isoo la baarin weligeed may dhicin mana dhici doonta haddana mana ogolaanayna intay gabar naga nooshaana waa hadlayna intay gabar naga noosha intay gabar naga noosha ani qabiil ma aqaano soomaalini ma aqaano muslimni ma aqaanaa ninka aragtay oo waayeelka oo dhibaatada aragtay kusoo halgamay caruurtiisii masaakiinta laga maanta laga abuse naagtiina la yiri bax budlaan aad waxna qabato maaha ree budlaanna waa inay ka dhiidhiyaan ree abtigood caruurta agoonta meesha taalo xamar dadka yaalana waa inay ka dhiidhiyaan maxaa cabdulaahi farmaajo hadduusa soo meel soo saarin jenaraalkii naga geeriyooday dee annaga waa ka wada baxaynaa ciidanka inta ku jirtana way ka baxayaan oo soomaaliya insha allah waa mahadsantahay tankiya allah ku sharaf allah ku sharaf abaay macanta allah ku sharafo dadku waxay raadinayaan waa cadaalad dowladda soomaaliya ma dili ninkaan dadaa lagu toomisan yahay maxamed cabdullahi farmaajo iyo kheyra ninkaan dili dad ay usoo direen ma bulaa ku celinna bal qadkiisa meeluu marayaa laga yaabaa waxaan ka codsanayaa dadka kumid dadka aan jaani siinanaa please video share garay inku maasan ani ka codsanayaa inta dadka janis aan siinano fidoga sheer gareeya cid walba fikirkeeda horey u tahay hello hello dadka qaar qadka ka xun waxaan rabaa marka inaan cid walbo iraado insha allah dowladda soomaaliya waxaan ka sugnaa waa cadaalad inay baarto maxamed cabdullahi farmaajo iyo kayre iyo taliyaha booliiska ninkaan ma dilin shaksiyaada lagu tuhunsan yahay waxaa ilaa xamdigiisa in maanta la leeyahay shaksiyaad ayaa ninkaan lagu tuhunsan yahay shaksiyaadkaasaan ka sugannaa in cadaaladda la horkeeno
لانا باركيس كيسا تليفونا الله يا انك وانا نقول فيلم تعدين نقول فيلم واحد سنة ان كان اللي دلي دولة الصومال ان كسوق نامرك ان كان له هنجبي للدلي لصو اي الا ما انت الا ما انت كحيتي وهرسون واي او تليفون لونا شيء ان للدلي ان هنلاقي مركا دولة الصومالية يعني لو صارين دولة دوبارتان هي وده لكن هنلاقي انها نقنع انكو قنع عنه الله نحريسه الو هلو برادر قد كان كحول عمل هنا كان قد كان كحول قد كان قارا قد كان كحول عن كحول سنة ولا ليه وطلعف كيس كسمية بليز انت هنا لايف كان نقصه وين هنلاقي هاي انا حسن وريتو تريب جوار سيري انت بالكورة هذيك الله ما كان هذا هذيك ما كان هذا الوقت يسرنا هذا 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 قد كاكحون عبد السلام نكان شخصيات او الشاقي ايا دلي عيد والبنوي اختاي عيد عيد داس انكرنا عين عدالة من الهرقي يدو الهي رادو دولة الصومالية وحن لنا بارتانك او الدين هين كتنب المغضو وحرمنا ان نكان مركرو ميتك ديب قدك لغسو صارو حنكو غنعنا وحيتها ان ميتك ديبنا لكو غسو صارو ان نكي دادكي دلي عدالة الهرقين وحن لنا دولة الصومالية waxyaabaan rabaa dadka inaan aan u sheego dawladda Soomaaliya waxyaabo xunxun ayaa loo saadiyaa kaba soo qaado kale hadda maalin dhaweeyd ciidamo military ayaa wiil u shaqeeya TV ka radio kulmiye sorry radio kulmiye u shaqeeya KNN ayaa baawurkiina ka jibsheen xabadna la dhaceen wax cadaalad ma helin marka waxyaabahaas oo kale dadka dawladnimada ay nacsiinaysa waxa kamid waa xataa madaxtooyadu tagay ciidankii joogay waa loo qabun way wuxuu kale u tagay ciidamadii kale waa loo qabo way ilaa uu daba socdo markii dambe maxamed ay ku ridaan war ciidankana lay qabto way dileeni ma jirto waxaan rabaa marka maxamed shariif ku jeeda waalaykum assalaam waxaan rabaa in dawladdu ay dadka cadaalad u farto dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magacii Allahu naxariis ee gaashaan la dhexe iyo ehelkii qaraabada uu ka dhintay anoo ku hadlaya magacooda waxaan leeyahay waa in cadaaladda loo horgeeya waa dadkii dilay waa in cadaaladda loo horgeeya meydkana loo soo saara meydkana loo soo saaro maxay yeelay meydkeenu oo limba cadaalad ma wataalaba waa in meydka godka laga soo saara annaku ilan duuga ma dhihin annaku duuga ma dhihin ma duugan meydka horta naloo soo saaro ninkii dadkan dilayna cadaaladdana loo horgeeyo waa hadday dowladnimo jirto maxay yeelay qofka xoolo ma haddii marka ay dawladdu tiri annaka ninkan duuganay ma shariif ku jeeda baraad ka qaad marran ka qaad abuu adaa u jeedina oo maleena waalaykum salaam ku dhahay ma shariif waxaan rabaa marka inaan ilaado dawladda Soomaaliya haddaad tiri ninkan sargaal dawladda ka tirsan waaye sargaal dawladda ka tirsan waaye haddaad tiri waxaa laga rabaa oo adiga laga dilay oo ciidamo booliis ay saraakiil booliis ay dileen waxaa laga rabaa inaad dadkii cadaalad door keento halo اسماعيل اسماعيل اولا نيو ارنتان ارنتان سرقال كان للدلي اما بنتي نيو ارنتان اي ربانا كان لكل تبع برنامج كان وحب كسر بسي ارنتان سو ماهن سيف يعني قابك اللود دلي اي قابك ارنتان وقلنا عضي الله هاد هرت قاب قفر تفسيرات في عن كبحي هرت أنا ما أركين أنت ميديا هن أمد أنا واحد داوني أو واحد جاي سنة يجي قف سوى ناكسن أت أشر عدل كيس هرت إلا هذا أنا ما هي ضد بدنا ما هي يعني لما أنا أنا جاي سنة أنا كا واحد مني هذا هذه وركي جاي سنة أوكي أنا واحد شكلني كان إلا دلي وهو إلني إني كان إلا دلي أو إني كان السود دلي عمرك أروح الوسود دلي كبعدين الجيت خلو صحري si looga dhigo dadkiisii inuu ninkan isdilay cadeymanka aanayno xakamida inay ninkan dhulka u taalo laguna ay kursi u saaran tahay gacan ay geedka u saaran tahay uusan ninkan ahayn nin xarig isku dilay ninkan nin la dilay ay tahay
dadka dilana dal la yaqaano soo wacay baryahan u hanjabay inay yihiin cadeemankaas ayaan hayna waana sheegnay dowladda soomaaliya ninkan inay isdilin dad shakhsiyaad oo dowladda ka tirsan oo saraakiil inay dileen marka waxaas wax ka bedelan miyaad noo sheegaysaa taas aniga kolley tabaniyahu keliya oo marka gabadhu ka sheekeynaysa xaaskiisa oo ay dhahaysay waan kala seexanay ergaas ba er iga raacay waan kala seexanay tiri marka kala seexanay subax isagoo mayd ah la see loo kala seexday ma guriga la wada seexday ma xerada ciidanka u seexday oo uu ka tagay reerka ma guriga isaga lagala baxay taas horta waxay u baahan tahay ruuxeeda hadalka gabadhu sheegtay hada laga raacay aniga oo ay tiri waan kala seexanay marka waan kala seexanay bay ma fasiri kartaa adugu anagu waa fasiranay ninkan qaabkii loo dilana waa kuu sheegay brada ninkan waa la wacay telefona laga soo wacay shan saac oo habeennimo markay isagii islaantiisii oo gurigii yimid u cashay waana sheegnay ninkan in telefon loo soo diray oo layidhi soo bax oo ka cagajiray oo layidhi soo bax waa kuu baahanahay annada mar kalena telefon loo soo diray la yidhi soo bax hebel waayo qof kula hadlayo la jooga sidaas ayuu ninkan kusoo baxay ha saasuu kusoo baxay kabacdinikan gurigii islaanta waa kala seexdeen gurigaaga adi haddaba islaantaada telefonaan ku jirtaa already iyadana waa iska seexantaa ismoolay marka maamadii hadduu ninkan yimid oo casho la siiyo islaantiisi la shakaystay islaantana iska seexatay oo isagana iska soo jeeday sidaas ayaa ninkan taleefonka loo soo diray shan saac oo habeennimaana ninkan uu baxay marka habeenkii oo dhanaa ninkan la hayay la dilay la haystay subaxdiina meesha habeennimo saqdhaxana meesha la soo dhigay yaa lagu eedaynaya oo ka dambeeya dilka saraakiisha la sheegayay ee soo wacay oo magacyadooda la sheegay ani ma rabo inaan meeshaan ka sheego saraakiisha la soo wacay oo naagta magaciisa ay sheegtay oo booliiska laftigooda ay hadda baaritaan ku hayaan saraakiishaas ayaa dishay shan inaa ninkan soo wacday ma garad waa gartay telefoonkiisa aaway wicitaankiisa wixii soo wacay baa la arki karaa ma lahaya foonkiisa waa la hayaa waxaasoo dhan waa la hayaa mas-uuliyaddaas marka dad baa kolayta qaadaya ama iskale dadkii soo wacay dadkii u hanjabay dadkii telefoonkiisa wicitaanka ugu dambeeya la helay dadkaas waa in lala xisaabtamaa soo maaha in dadka la isku daro oo la yidhaha dowladda dhan dusha laga saara nin ismaaciilow nin wadaniyana waa tahay nin bulshada u adeegana waa tahay marka yaan la isku qabanin dowladda adiga ruuxaaga dowladdaad ka mid tahay dowladda markaan ku leeyahay waxa weyeaqoonkuleewaaskaa soo qabtay waxaan jecelahay barnaamijyadeeda hadda kabacdi inaad dhegeysato adigoo maasan waana kaa codsanayaa hadda kabacdi lefan ku jira haddaad soo gasho dhegeyso waa sheegay waa ka hadlay dowladdu ninkan ma dilin shakhsiyaad wax kala dhexeeyeenaa dilay waa sheegay mar labaadna waa kaa codsanaya haddana caawa jaanisa kugu hayaa waxaan kaa codsanaya anoo ku tixgelinaya leefkayga dambe ha soo dalban adoo barnaamijkayga dhegeysa soo war fiican maa waa hadal fiican waa hadal fiicanintaas sheegnay dowladdu inaysa dilin maxamed cabdullahi farmaajigi khayr ninkan ma dilin taliyihii booliiska ma dilin wax qudada iyo wax dagaalla kalama dhahin ninkan saraakiil ayaa dishay dowladda ka tirsan qaabkay u dileen iyo wax dhanna waa la sheegay hadda ka hore inay soo waceen oo u hanjabeenna waa la sheegay marka waxaan ka hadlana waa waxaas in cadaaladda la horkeeyo dadkii dilay dowladdaa dishay anigu ma dhihin afkaygana ma laga hayo haddana ma dhahayo adiga maahan adiga maahan waan dhegaystaa barnaamijyadaadainkastoomidkaninaadsheegti qofka warkiisa maadaama ani nin dowladda taageersan waxaa la rabaa markaad soo gashay inaad tiraadaniyo waa maadsan tahay sida aad warkaan uga hadashay qofkii ugu horreeya oo aan dhegaysta waay sidaa ninaan waxba ogeyn aad iska soo gashay waa kuugu celiya waxaan ku dhaha ninkan waa la dilay qaabkaasaa loo dilay gurigii shan saaca lagala baxay ninkan caadi dhulkaa lagu dilay xarigaa la qabtay geedkaa laga soo laalaadiyay si dadkooda loogu sheego inuu ninkan isdilay maxamed cabdullahi farmaaji iyo khayra ninkan in la dilo raalli kamahayn taliyihii booliiska raalli kamahayn waxaa kuwa cad inuu taliyihii booliiska ballan qaaday in caruurtii reerkoodii iyo xaaskii iyo gurigii hadda laftigeeda saacaddan kula hadlay inay ciidan joogaan booliisa oo gurigii la waardiinayo oo ilmihii lala joogo dowladdu inaysa raalli kahayn laakiin rag dadkii dilay ninkan in cadaaladda la hor keeno miyay saxayn intaas aad hadda ii sheegayso hore uma ogeyn horena uma dhegaysan hadda ka bacdina waad sheeg sheegtay waa dhegaysanayaa anoo dhegaysan sooma gelayo ama kuma ama isoo qaba kuma dhahayo waa ku maadsan tahay laakiin walaalow haddana walaalow waxaad la hadashaa oo barnaamijkaaga ku dartaa dadka isku qabanaya dembi dowladda dhan dusha ka saaraya waxaysan dowladdu ama raalli ka ahayn ama aysan ogeyn walaalow odayaal badanaamayso may waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkaas nin walba shaksiyadu leh leefkiisa oo u furta inuu qabiil ku caayo inuu shaksiyan ku caayo dadkaas anigu ma ka hadli karo maadaama social mediaan ku jiro wax dagaaloo naga dhexeeya male xorriya u yihiin leefkooda qofkay rabaa inay ku cayn karaan aniga xataa beeleyga qaar ka mida lagu caayaa kama hadlo
لكن waxaan rabaa aniga inaan ku sheego anigu leefkayga waxaan ahay nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo jecel dawladnimada ee nin dawladda taageersan waan ahay kiiskaana si waafaqa maadaama ninkaan la dilay aniga adeerkayay waxaan u baahanahay in meedkii dibna la kugu soo saaro dawladdu dadkan ku tuunana inay noo baarto taleefanka jira message jira ninkaan saacadii la soo wacay jira saacadii ninkaan la yir guriga ka soo baxay jirta waxaan soo dhana cadeyn waareyna ninkaan dadka lagu toosan yahay dawladda Soomaaliya ninkaan madil maxamed abdullahi farmaaji khair ninkaan ma weeyaanan taliya booliska ninkaan wax dagaal ma kala dhexay ninkaan shakhsiyaad ayaa dagaal kala dhexay ama xil ahaato ama waxyaabo kala ahaato waxaan ku cadeynayaa shan saacoo habeenimo la markii la soo wacay waxaan ku cadeynayaa oo lahay oo shirka darmuud la weydiin karo oo waxaan wax qoran iyo waqtiyadii la soo wacay ilaa habeenkii dhan lahay marka miyaasan ahayn dadku inay xaqooda haddii ninkaan sargaal dawladda ka dhintay uu yahay dawladdu miyaasan xaq u lahayn dadka uu ka dhashay inay ku qanciso ay tiraa ninkaan sargaal dawladda ka tirsanaa waa dawladdu ka dhintay dadaa lagu toosay dawladda ka tirsan inay dileen dawladdan cadaalad horgeynaysa sidaasu ninkaas anaga wuxuu noga noqonayaa free oo dawladda loo deynaya laakiin haddii qofkii anagoo lagala tashan la duugay oo anaga qofkii aanu baaran gacan jaban iyo lug jabanba oo cid intii lagay isla maalintii la duugay waxaan xaq u lahayn adeerkii dib laygu soo saaray inaan iraahdo meydkiisi horta marka waad in bannaanka laga soo dhigo cidda aan ku tuunayana in cadaalada la hogeyo haddaysan dembi lahayn oo ninkaan aysan dilinna in la yiraahdo iska tagay laakiin waxaan haynaa inay dileen inay waxaan jabeynahaynaa cadeema haynaa qaabka ninkaan loo dilo geedka loo saaray ognahay qof isdeldelay si isku bedelaa ognahay ninkaan geedka waa la saaray waa caddahay in kursigaanay usoo qaateen inay isaga ku qaadaan miyaysa marka dawladdu xaq ahayn dadkii ninkaan ka dhashay inay usoo caddayso ay tiraahdo war ninkaan sidaasuu ku dilay dawladda soomaaliya madaxweynihii ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii booliis ayaa qaatay oo ehelkooda ka qanciyey ninkaan investigationkii la sameeyey inuu saas ku dhinto haddii ninkaan dad lagu tuumayana aan u haysano cadeemo oo aan haysano lambaradii saacaddii la soo wacay miyaysan ahayn dawladdu inay qofkan marka hore meedkiisi soo saarto si dadka ugu qancaan waad aragtay adeerkiisii walaalkiisii iyo abtigiisii iyo ilmaadaradiisoo dhan iyo beeshuu ka dhashay inay iskugu yimaadeen yihaahdeen dawladdu waxaan uga baahnahay cadaalad sida adigu hadda aad u dhigaysid waa si wanaagsan sida aad u doodaysid waa si wanaagsan sida looga rabo dowladda inay mataqaanaa xaqi qofka iyo dilkiisa dabagal lagu sameeyo la baaro dadkiisana loo qanciyo waa si wanaagsan sida adigu hadda aad u hadlaysid niyo waa si wanaagsan laakiin dad odayaal ah ama anugu familkiis ha noqdeen ama yahaan ma aqaan qole yihiin dad odayaal ah oo de odaytinimoba aysan u dhimayn ama da u dhimanayn ayaa booteynaya oo dhaaranaya oo dhahaya nin bana laka dilay saan bana laka dilay kun qof ayaa waxaa laga dhigay wax dhaawaca iyo wax dhintay oday soo baxayna ma aana daawan mana arkin hal oday oo ka dhiidhiyana ma jiro dadaa maalin kasta xamar lagu laayaa bajaashaa la dilaa shacabaa la dilaa gabdho soomaaliyeeda la dilaa hooyooyin baa nafta laga qaadaa gabdho sagaal jira iyo wax lamid aha la dilaa hal oday oo soo baxaya male hal oday oo hadlaya male kalasaar marka aniga adiga hadda wada hadlan yaa dila dawladdu waxay dishan dawladdaa dishay kuwaan nimankan waxay dilaan cid bini aadam al-shabaab waxay dish ka qaban karta male miyaysan xaqayn xaq ma ahan laakiin odaygan qaylinaya markii waxaanu kala dhacaan maa qayliyo marka ay shabaabku dad dilaan mau qaybiyo marka inta kun qof la dilo la dhaawaco odagu mau soo baxo yidhaahdo inama doonaynana dhaafo mau yimaahdo halala dagaala mau yidhaahdo mau qayliyo yuleyshabaabka ruuxooda yaa dhihi karta dowladdaan dhihi karin dowladdaan dhihi karin laftigooda saraakiir ka tirsanaa dhihi karin al-shabaab aan la dagaalamin oo waa laga cabsanaya aan weli media ka hadlin ma sheegi kartaa weli taliye ama booliis ama nabadsugid ma sheegi kartaa media intuu soo isaaga yiri al-shabaab aan la dagaalamana waa hadda marka waya maxaa dawladda maxaa ka taageeraa marka anigu adugu hadda dayba ay shabaab ka cabsanayaan afkooda soo mari kara dawladdu weli ma hayso maaho dadkii loo idmaday inay shaqadan qabtaan oo geesinimadan ay dalka uga saaraan nimankan wax dilaya habeen walba dhalinyarada magaalada muqdisho lagu dilaa laba wiilo dhalinyaraa degme degme iskaga gudubta ciidamada dawladda magaalada muqdisho joogana aad u badanyin miyaysa ahayn musoo soo qabanaya waa maasan tahay fikirkaa ugu dambeeya adigoo maasan dad kalaan jaani siinanaa walaalow arrintaa dee kolitaba dee walba arrinta adaa dadka u ahaa shaqeeye u ahaa ama shaqaale u ahaa ama de u dooda u ahaa halkaa arrinta kasii wad arrintaana meel ha lagu soo ogaado meesha u dambaysa waa in lasoo ogaadaa halka macnaha adigoo meesha u dambeeya adigoo soo kasoo soo qabanin haka soo harin arrintan may waa u sheegnaa dawladda waxa horta looga fadhiyaa waa dawladda kiiska wax baari kara waa dawladda saraakiil ayaa dawladda hadda ku jirta kiiskiina
dadku hadda cabsida ay qabaan waxa kamid ninkii already waa la duugay dadku waxa shaki gelinaya qofkii in la duugay adiga laftigaaga walaalka oo la dilay kuma macquul ma ku noqonays inuu adigoo ogeyn oo meedkiisii meel ka jaban iyo qaabka loo dilay iyo dhaawacyada loo geeyay lagu tusin in la duugo total waa qalad laakiin anigu waxaan leeyahay dawladdu hadday meedkii duugatay sargaal ka tirsanna uu yahay waxaan rabnaa in dadkii lagu tuunsay cadaalad loo geeyo yaa duugay dawladdaa duugtay dawladdu waa fara badan dawladdu waa badantay waa qaybtee duugtay booliiska soomaaliyeed duugay booliiska soomaaliyeed duugay markii la duugay dadku waxa gay jireen ma lagala tashab lagala horaa loo qaaday isla maalintii waa la duugay waaba war waxa ma aragtay dadkii eelkiisii hadlay maartaadi mis hadda ku kuwaadi waagi kubri dadkii ka dhashay iyo walaalkiisii adeeradiis oo hadlay oo dawladdi shalay idayn cadaan isugu yeereen dheen waxaan u baahanahay marka hore meedkii dibna lagu saar ma dhageystay waa dhageystay waa daawaday laakiin intaysan aasin ka hor saacado badan oo bannaanka yaallay way u qaadan waayeen iyagu ma qaadan karaan wax haddii bar fiiri horta meesha foodo maaha meesha dawladda ka jirta haddii meedkii dawladdu ay qaadatay oo tiraahdo dawladdu waa baarana qof dhihi kara anaa baaraya meedka hadlaysii ma jirto cadda ninkaa la geeyey cadda lagu baaray cadda ninkaa lagu haayey cabaar ka bacdiina saraakiisha booliiska iyo taliyihii booliiska oo gaaminaya waa la qaaday waa la soo duugay marka taasdhan waa isdilay waana duugnay waa marka anigu waxaan taaganahay laftigeyga dawladdu xaqay u leedahay sargaal ka tirsanoo dawladdu waay xaqay u leedahay inay duugato iyadaa mas-uul ka ah taraakiisha booliiska ka tirsanaa dawladdu hadday shaatiga u gashato etronikan anaku naga dhintay odayaashiina waa maasantiin khayr allah yusiya anakaa ninkan baaranna meedkan anaku noo duugan yahay dadku way qancayaan may fahanta waxaan ka hadlaya aniga waa ku fahmay waxaa loo baahan yahay marka ciddii dhihi lahayd dadku aan ku qanacno qofkan meydkan loo soo saaro aan ku qanacnay oo tiraahdo war meydkan anakaa duuganay niman yo qalad iska dhaafa dadkii dilayna baaritaan ku haynaayo lambare iyo waxaan baarana miyay saxayn ani marka waxaan taaganahay dawladdu dadka uu ninkan ka dhintay ha qanciso ha ku qanciso ha tiraahdo ninkan anaku noo duugan yahay meeshaan iska fadhiista ciddii dishana cadaaladda horkeenina ma qanci karto sababtoy tahay dadkii dilaa duugay ninkii dilaa duugay marka ninkii dilay ninuu duugay dawladdu say u qanacsa dadka way ku adag tahay sababtoo tahay waxaa lagu qanci karaa oo dadka anagu aan ku qanci karnaa waxaan anagu ku qanci karnaa waxaan ku qanci karnaa baaritaan in la sameeyo la ogaado dadkii dilay intaasaa lagu qanci karaa wax kale laguma qanci karo baaritaankiina dee qof la duugo dib loo soo fogo ama bannaanka loo keeno baaritaan laguma samayn karo maya dawladdu iyadaa xaq waay waxaan ku dhahay hadday duugatana iyadaa duugatay haddii la soo saarna iyadaa soo saar waxaan rabaa kiiskan inay dawladdu tiraahdo annakaa dhabarka u shirana may fahan taliyihii booliiska reerkii wuxuu ku yiri oo xaaskaas ilmahan anaa damaanad qaaday oo taliyihii booliiska ah soo ima taqaanid haa ilmahan gurigan ciidana hadda jooga gurigoodii degayin gurigiina jooga layir ciidan ka kicin karta male waxaan rabnaa marka in baaritaankii si saxna lakuu galo waa maadsan tahay waana kaaga mahad celinaa waqtiga maad shariifow dadka kalean jaani siinanaa oo isoo wacdhahaya hadduu ilaaha yiraahdo dadka waxaa la rabaa in la qanciyo qof walba cadiifadaa iska haysa qofka waa dhiman karaa waxaan rabnaa dawladdu raalli ma ka tahay mis kama ah ismaaciil ahaan marka waxaan rabaa maadaama aan ahay ehelkii qaraabadii ninkaasuu ka dhintay inaan dawladda ku qanciyo in ninkaasuu dhintay aan uga warsugnona dawladda cabdisalaanaye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sarow dhammaan dadka dhallinyarada meesha ku jirtana waa salaamatiin marka hore marka dambena waxa waaye doodan muhiimka oo laga hadlayo waxaan rabaa inaan ugu laba erey ka idhaahdo maasha allah sarow labada erey ismaaciilo waxay tahay mid waa mid horta waxaa waye dhibaatada meesha ugu weyn oo taallo waxay tahay horta ummaddii soomaalida ahayd waxaa waaye macno dare u wada dhammaanayaan oo loo wada dilayaa waa gart especially magaalada xamar si fiican muhiimadduna waxa weye ma taqaanaa marka ugu horeyso dad islaamaa nahay inaan dhahno horta allaha u naxariisa inta dhimatay midda labaad waxa waaye dhowr jeer baad waxaad kusoo halcelisay waa la duugay in lasoo saarana waa qalad qof islaama oo la duugay in lasoo saaro waa diiniyan midda saddexaad waxa waaye dawladdu sidaaskoley dawladdu ayadoo waxba baarin iskama duugin su-aalaan ku weydiiyey haddii qofkaas anigu iga dhintay xaq waxaan u leeyahay anigoo ama amar laga qaadanaa la duugay
أنا أقول لك إن دب لوسو صار رالي كان إن لدوغ مية سنين ودغيسو أرتو حاوي متقانا قفك بلا أدمي أو حاول أكسا مركا وحكاها الله وحاوكا الله إنو حاقونه بليه مدى لما تصمال وحاك رضا هذا المرتيل يلي ميلا من اللغة مركا دولدو وحاو دكسان شرعي يقاب قوب نيكا نوغمو ريني بنتو دولدك عن تيدك لا مفادي حاجر تبروسيجر يقاب أي مارت ونق ما دولدو ونق تاجرته مركا كو مركا وغو ريس مركا وحكا الله إنو إنا وحاقونه لناي dowladda procedure keda waxa uu yahay mataqaan qofka saas oo kala gacanta soo gala oo ayaga ka tirsan oo ciidamada ka tirsan in qaabka ay ula dhaqmaan aan dhaqaano anagu intaan ka hadlin oo falanqeynin ma fahanti marka waxa waa dadka ayaga dad mas'uul ah ma aha dadkii dadkan ka hadlin anagu dad caama ah oo aqal lahayn oo iska hablo sidii maarta qof hawtulaamig iyo kala iska wax iska sameynaya ma aha waxaan ka hadlin waa dad cilmi leh waa dad waaweyn waa dad wax garada waa dad mas'uul dadkan ka hadlin horta marka ugu horeysa ina aanu marka hadlayna ama hadalna ma taqaanaa ii sheeg si maarata xikmad ay isku jirin waa laga fiican yahay qodob qodob kale waxa weeye dadka eelkiisa ninka waa joogan meesha duugtar waa ka qayb galeen may faatay may fahmisaa kama qayb galeen taas ku dambayn kama qayb galeen horta aanu mid baan ku hubaayo inta dadkoodi oo meesha joogin ba inta daf la yiri la duugo horta aanu maba qabo macquul ma aha may maqlaysaa anagu nala dhashay ninka anaa ninka anu adeerkiye nimankii hadlayn waad arkiso oo adeeradiisa abiisa la sheegay nimankii la dhashabay ahaayeen dhegeyso adugu waxaan u malaynaya adugu waxaad joogtaa ingiriiskaan u malaynaya ma fahanti ya war ingiriis kuma dhihin ninka waa adeerkayan ku dhahay fiir adeerka hadduu yahay xataa dhegeyso dhegeyso adeerka hadduu yahay xataa waxa weeye mataqaanaa marka ugu horeysa inaad faktiga soo hesho inaad maaragtay maxaa la dhahaa rumor aad iska maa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 a
siyaasad iyo maxaa la dowladda taageersa anu dowlad kamaana hadlayn iyo taageero anugu cidaan taageersanay cidaan taageersanaynba dowladdadhegeys dowladda haddaan taageerana dowladdan taageeran anaa dowladda kamid an qof soomaaliya nahay qof kastoo soomaaliyana waa dowladdu ka mid yahay waa qodob iskale waa ku soo qabtay doodan kuu furay haygu caburin waxaada rabin waxaan ku dhahay qofka adiga kula dhashay walaalkaa haka u leedahay inaa adig ku weydiiyo walaalkaa kula dhashay qaab hadda loo dilo hadii aan ku yirahdo walaalkaa aniga baraha bulshadan ka maqlay sida loo dilo hadday kula doodo waa ku qaldanta adiga dowladnimada waxay ka fahmeen waranaa dowladda taageersan anaa dowladda taageersan oo ilaa hadda waxaan ku hayaa dowladdu ninkaan ma dilin maxamed cabdullahi farmaaji iyo khayre iyo taliyaha booliiska ma dilin hadda isagaa dowladdu inay disha dembi u saaray qofka dowladdu inuusan aqoon firiya dowladdu inaysan aqoon waxa kuu sheegay wuxuu ku leeyahay ninkan waa la duugi karaa ingiriiska qof lagu duugi karin ingiriiska hadda aan joogo wallahi wabilahi watala qofka lama duugi karo qofkaas waa la baaraya meydkiisa waxaa la haynayaa ugu yaraan laba bilood ayaa la haynaya baaritaan saxa lagu sameynaya qofkan tooreyda lagu dilay qaabka ahayd ma mid miritaa ma mid nuucaas way qofka waxaan rabaa marka inaan iraahdo war dowladda anaa taageersan dowladdu ninkaan ma dilin dembi hoos saarin adi hadda laakiin ninkaan booliiskaa duugay ciidankii booliiskaa duugay uu ka tirsanaa waxaanaa ehelkiisa haddii la duugay ninkii ay yiraahdeen war ninkaan anakaa baaranoo duuganay waa maasanti tankii yaa dilay ragaa dilan ku tuumanaa waa baarana waa maasanti waa ka suganaa ilaa ay la yimaadaan inay yiraahdaan ninkaan dadkaasaa dilay cadaalada horgeyn waa maasanti iyo inay yiraahdaan war ninkaan anigu kiis waa ku weynay wax dilay annakaa markaa jawaab aan baxeyna dadka waxaan rabaa inaan marka uu sheego war ninkan waa dhintay allah unaxariista ninkan waa dhintay maxamed cabdullahi farmaaji iyo khayrna ma dilin taliyihii booliiska ma dilin ninkan shaksiyaa dilay waxaan rabaa umadda soomaaliyeed inaan ka cabdirashiid waxariiska ku jeeda waxaan rabaa inaan dadka qanciyo maxamed cabdullahi farmaaji iyo khayre iyo taliyihii booliiska intay soo waceen ninkan hala dilo qabiila maysa dhiin raali kamaa maxamed cabdullahi farmaaji ninkan ma yaqaan ninkan shaksiyanaa dilay war anig shaksiyaa dili karaa ana shaksiyaa dili karaa ninaa dilay sargaal dabka ku dilay shalay sargaal ka tirsan booliiska soomaaliya waana baxsaday waa la yaqaan ninkii dilay haddii la dhaho marka dowladda ninkaasi in la dilay ka dambeyska warrama ninkaa ninkii kibir u dilay waxaan rabaa in lasoo qabto cadaaladda la horgeeyo marka waxaan rabnaa ninkaan ninkii dilay dowladdu hadduu ka tirsanya ninkaan dowladdu ka tirsanaahay waa in cadaaladda dowladdu yoo keenta
Hey, assalamu alaykum aduun wa salaam walaalkeyo Allah uu naxariisto Cabdi Carsheed kulanay ee hota war uu dhintay walaalkey abaay wa ka qayb qaadan kartaa kaamirada isku xir kaamirada kuma dalban si fiican soo dhow walaalkey macani marka walaalkey hota hore ee markaan la hadlay saraakiishi xamar joogay oo ilmaadeerradeen ahay iyo markaan la hadlay qolo walba hota hor kiiska ee dilka ninka leeyahay kornel sulub wuxuu yiri anigu waxaan ka marayaa kutaab jaamacada ka marayaa in aan shaqo ku lahayn oo na dilinikaas laakiin boqolkii boqol hota hore waxaa loo badinayaa in ninkaas la dilay oo la shirqoolay joognaa waa la soo cadeeyay yaa brada ninka lix saac habeenimaa loo wacay oo layiri guriga kasoo bax oo mataqaano imow asaga gurigiis kama bixi jirin habeen madow wuu joogi jiray laakiin hadda kiiskii baaritaanka inaan ka hor dhacno ma rabno arrimo badanna xoga ognahay kornel sulubna wuxuu leeyahay waa ka dhaaranayaa inaan ninkaas anigu dilin waa hadal waa isdhahanay hadal kulul waa isdhahanay laakiin kutaabaa ka mara uu yiri arrinta duugtana markii la duugaayey rag kamida beesha way joogeen si liisu xaqiijiyey korkiisana meelo jaban lama sheegin taas laakiin in loo dhaartay in loo dhaartay taliyasuluba ninkaan dilay anaku ma dhihin anigana hadda ma dhihin dadka meeshaan ka hadlayna taliyasuluba dilay ma ilaa habeen hore ma dhihin dadkii soo wacay maya maya waxaan ka wadaa dadkii iyo naagtiisii say sheegeen laakiin ninkaan waxaa dilay raggii soo wacay habeenkii dhowey oo yiri banaan ku soo bax uu yiri nimay sag dhexe waay maya soo bax haddaan nin kale loogu dhiibo yiri hebel aan ahay soo bax ayaa dilay ninkan telefonadoodiina waa lahaya miyay saxayn taas hotar weli baaritaana ku socdo magacyadii shantii nin oo ninka la xariirta xataa waa kuu haynaa waa kuu soo gudbi karnaa dad badan la soo xariiray ninkan waa lala socdaa taas ma garata tore absolutely laakiin adugu ilaa saacadaha soo socda afartka saac soo socota arrintaa way kala cadaan doontaa rag badan oo hubeysan rag badanaa dhibaato inay geystaan laga baqayaa oo ciidib ku jira oo mataqaanaa saraakiil u badan oo arrintaa ka wada xun waxaa loo wada aamusan yahay xumaanmiyaysan ahayn warkayga waa dhegeysanaysa miyaysan sax ahayn dowladdu iyadaa dalka u talaysa maxamed cabdullahi farmaaji iyo khayre iyo taliyihii booliiska dalka iyo ka u taliyay qofna waa la dila oo shalay aan hadda sheegay nina sargaal kale wuxuu ku dilay dabki oo xabad ku furay oo la yaqaano oo ka tirsanaa waxda canshuuraadka ee degmada waa beri oo aad maqashay xataa in ninkii dilay uu cararay haddii la dhaho marka ninkaas dowladda ka dambeysay inuu dilo waa qalad ninkaas ninka waa dilay qalad un u dilay waqtigiisana intaas ku ekaa maaaaawaayo dowladdu qofkan kama dambeyso qofkan ehelu ka dhashay anigu waxaan leeyahay weli dowladdu meydkoy duugan kartaa xataa maadaama ehelkoodii walaaladoodii adeeradii ay hadleen yihahdeen meydkeena nalo soo saaro dowladdu xaqay uleeda qofka inay duugato iyadaa uu ka tirsanaaba laakiin waxaa la rabaa inay dowladdu tiraahdo kiiskaasaan anaku baarannaa kiiskaas hadduu ku cadaadana cadaaladan horgeynana hal hab aan kaa dhexgalo waxaa jira horta meesha waxaa ka socoto barakicin ragaa rabaa inay meesha banaystaan waxay dowladdu wax ogtaa maahan ragaa rabaan inay dhulkaa banaystaan gabar deeqa cabdulahil laho oo xerada degneyd oo ninkeeda hore u dhintay oo iyadana saleebaan ah gurigeedii ayaday gabar ka hor haweena laba guri isku dhegnayn lahaayeen waa la jijibiyey gabadhii raxaween gurigeeda dibaa loogu dhisay dhagaxa weliba looga dhisay gabadhii kalena booskeedii ilaa hadda uu banaaya ma garatay waa sheekada sarandi xaafadda ku dhegan sarandi sheekada ka socota waay ninkeediina qaraxii wuxuu isku dhigay baarlamaanka lala gelaayey oo laba boqol iyo toddobaatan shan xildhibaa naftoodu badbaadiyey oo u dhintay ayadiina maanta saasaa loo galay laakiin waxaan markii madaxda la hor dhigo yacni arrintaa aad bay ula yaabaya ma garatay waad ogtahay xaafadda ku dheganay sarandi xaafadda ku dhegan xamarjajab si kale uma taqaanida umalayna xaafadda ku dheganay dhinacaan ka xigtay sarandi oo dhinacaan iskool boliisiya kasoo horjeeda dadka degan waxaa waa qaara waxay ku degan yihiin xataa niman ayaan guriga cidda ka tirsanayn oo walaaladooda ama adeeradooda cidda u yimaada oo guryaha sidaasa looga cabsoodaa inuu nin guriga haddii aad xaafaddaas aadan askari ka tirsanayn booliisa ama aabahaas askariyan guriga laga kacsanaa waad ogtahay waxaa foolxun in sargaal ka tirsan booliiska soomaaliya oo u dhintay qarax
ama الشباب يدرين إن عروتي سي ناكتي سي بناخلق ميس رأيان أيان درحمة أهين وحن وحن أو حتى مشاكل لغا قوستي أو بناخلق بحيجي أو نبات بدن لغو جيستي ويعاد هاي أرين صدقوا لغو جيرا وين كشفانتي رقي ميش جوغي حد ويسكي عارين حرادة ننك إيطاليا حكا هاي أرين تانا ساحد كومقان إنو سواع دايو نين ساعدا واي أو inu hajir fi umaleena isma ilay ugu sheegay ee arinta waa lagu maqan yahay waxba dadkan ay ku wareerinin 48 saac soo socoto ana ku soo diray inama ka magacyadooda xataaba wayna iska dhamaanay ma taqaana saaxib insha Allah taala ee kiiskan waxa soo dhamaana abd cala sheekh een la soo qabto cadaalada la horkeen ma insha Allah wala horgeena way iska cadaane baasha xamar la wajoganiye waan la jiqaana la isku ma gaba intii qof la dirin la iska ma soo karo ma garatay waxa waaye xal waa laga gaaray hadii xal laga gaari waayna waxa waaye dad badan aan siiso kala madax la qalaja ama xarka lagu dilo ama dab qalaga suurbay on waa baasha way soo kala cadaane cidan waxa la maantii arsto way artane wax kama sabraan waxana kama tagaan ma garatay عبد على سين إنه نجلا يهين أما متقانين أول جلعة سن أمراس أمراس إنه سن هين ويسك عدها ما قرتي قفتي يخانا يخانا قف لوجه شكينا ما لهن نكانين لو ذي خانا أو سلك هروه هيستي أو حلق حس لقى سورجي ماشى عن شال لرا لكينه وهاي من عيرك دود كتسر مشا دود سيسو هاي أو بيل بأفر بقول قاتا واحد إسكو gaashaal dhaxo booliska waxay waqti hal la siiyay ku guuro anaga afar maalmo iyo ku jirto kuma guuri kare iyo arinta ma taqaana talyaash ciidanka ugu gudbinaa ninkan oo maalintii uma ku bashiir amerika aaday waxa la yiri miyo wax ogeyntii la hashay xalay ma taqaana bari u soo laa arinta wal xalina gudiyaa loo saaray habeenkii waa dhinta ninkii ma garatay sifyan markay waxa rabnaa in aan arintan laga hor dhicin waxba dadkan ku wareerin dadkan dad doona joogo oo ogolay in xaqaana soo saaro marka insha Allah laakiin waxa soo qabana Sharmaka Abdulle asaga xataa inuu xaq badan og yahay umaleena insha Allah dadka xamar joogo kamid ah san qiyaasaya hada magac ay qaldanay qofku u yahay laakiin soo qabanaya waxa waa center ka la socda center hay wa noo marka insha Allah taala ma santa walaalkay wad u jeedin hawaye illa hada anigu شخصي أن ما يعيش الشيء جي يوم كتل مامي يدل كيس مجرو لكن نكسوه لدري واحد ضد كهاد كسرين هاي هبي رأنت مجرتو نكسوه لدري هراء إنك وش هاي جي إدوال بنا ضد إلا هذا هاي أوقفكم ليش كدوه كرو ضد الربا إني سياسة ديان يضد كلا أسران وحاس مص أنس وحاس مص أنس عربا شرماكي قد كا كام برادا عربا مد الصوماليات وما سنتهي إن وأدان جانس هي أقصوها وأنا هدي ولا يرادو شرماكا وعيا شرماكا وقد كأهن عن كعسنا يفيدو بنا إيش الجريسين شرماكا كامرة ذو سقونا مليني أمسو مالي أذكر جو عرا ولا ليالو باشان إدي قبيلين سان قبيلش أنا كنت دولة دان تاجر سنة هاي دولة دان مبادي إن الله نسيبه تاجر سنة هاي وحن كنت تاجر سنة إن قبيل ما دولة نبي ذوي دولة دي تمادة وأن تاجر يا شرماكا مرة أفرادهم كسو وعي أنا مالياني كاميرا سلوغ صدى هذا غون سكت كاكاون علي محمود كاميرا كومة دالبنا مركا حمر والزلية حمر والزلية أنا أنا إني جيت قدام يلدك موينة إدارت أو كدنا نايري كاميرا كومة دالبنا علي محمود وما سنتا ولا كاميرا صوت دالبنا أما كبح لايف كسرنو حرر أمر كومة الصوت أيد إنا إراد ماشي هو الزلية إيدو الزلية وحرمنا كقولي يشاتي الدولة كوفا أنا يقف كشعب كادري إن تيلا جسي بسجن تيلا كرجي دولة نمدة كمتها هدين لكن قف كي قف دري أو شاتي عيدا دولة دي ورقة وكوفا أنا وحين نقول سا نقول بإنه خبيل كيسي يبيش يسي ودبض الله قلب إن وحين ربع مركة إن أمد الصومالي دو عدي ماشي هو للزلية دل كان وصعوني يا لكن دل كل دولة دولية أنت أسكرينا أمد مشاكل دل كل دولة دولية وحنا وضع دقوة عدالة السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي ابن حريص الجيو كم ذا الكلام صي. أنت وكتكن إلهي سمرك السيو. آمين. وح عجيب أضطك
la degdegaya dowladda soo dirtay aqliga saalimka dadka u shaqeeyo dowladdu iyadaa kaa jeclinay magacaasi dadka iska soomaali waayo walaashay macaanta oo waxay rabaan inay qabiil iyo dad kixin iyo fooru iyo waxyaaba xun inay ku raadiyaan falowin iyo waxaas horta adeeradeena way hadleyn dowladdaana laga sugayaa wax looga fadhiyana waa dowladda dowladda ayadaa mas-uul wadanka ka ah dadkan ayadaa ka ah wixii dhacana ayadaa looga fadhiya warcad waayo warkaas ammaankay mas-uul ka tahay xaquuqday mas-uul ka tahay ayadaa wax dhan ka mas-uul ah laakiin hadalka dowladda dishay dadku waa inay fahmaan qof walbo mas-uula wuxuu rabaa inuu mas-uuliyaddiisa kasoo baxo ayadaa dowladdu kaa jecel inay magac hesho ayadaa kaa jecel inay soo caanbaxdo ayadaa kaa jecel in dadku jeclaadaan ayadaa kaa jecel in doorashada lagu soo noqdo intaasba ayadaa kaa jecel dowladdu oo magaciisu soo baxaa kaa jecel marka dadkan dowladda indhaha loo saaro meeshaad wax kusoo arkateen adinkaa og laakiin waxba kama qaadaysaan dowladda beenta iyo nabyada aad marxuumkana ka sheegaysaan dowladdana ka sheegaysaan iyo waxa aan la hubina waa wax la qorayo waa wax soomaali ka degaynaya afkaaga ka ceshta dadka haddii aadna waxba ku darayn oo aadna waxba kusoo siyaadinayn dadka iyo waddanka rafaadsan blase afkiina xanaftale iyo carabkiina joojiya mala awaalka joojiya balaayada lasoo boodaysaan joojiya waan ka xunnaa in la dilo sida loo dilaaca si waxay tahay weliba calool xumo leh waxaa calool xum waxaana loo qabsan doonaa kuwii habeen barkii gurigiisa kasoo wacay raadraac kuwaasaale dowladduna way soo saari doontaa waa ufa dowladda waa uga fadhinaa inay cadaaladda keento dadkaas soona xaqiijido waa uga fadhinaa laakiin masiibada dadka hor boodaysow blease afkiina naga ceshta haddii aanan wax kale dalkii waddanka ku siyaadinayn adigana waxaa ku mahadsan tahay sida nanka ah ee aad dadka aad u hadashaad ku mahadsan tahay ood runta u sheegto oodan meelna u raacin ood a dowladdana uga soo horje dowladda waa la dhaliili karaa waa dowladdanadii annagaa iskala dowlad waxay ku qaldantaa waxaanay ku qaldantaa waa la dhihi karaa halkaanay ka dheedaa waa la dhihi karaa cid soomaali maanta xil u haysana oo aan ama qaldanmayn ama dhibaatoonaynin ama masiiba haynina ma jirto oo dadkii waxay noqdeen bahallo aan resistam rabin aan dowladnimo rabin aan kala jeclayn waxba qof walba naftiisa rabo cid ay ka naxayaana aysan jirinay dadkii noqdeen qofkii maanta xil soomaaliya loo dhiibo waa qof la yiri jeel waalan albaabkiisa taagna jeel taagna qof la yiri waalan marka adigana qeyr badan allah kaa siiyo sida wanaagsan ood u hadashid waa qeyb ka mida sadaqada iyo sida wanaagsan oo loo hadlo sida dadka loo wacyigeliyo waa qeyb waddan dhisitaankii ka mid a waay ducadu qeybad waddankii ka dhistay hadalka fiican qeybad waa wacyigeliska qeybad waddankii ka dhisay runsheegu qeybad waddankii ka dhistay balaayo ka leexasadu waa qeyb dibudhiska ka mid ah marka qeyb weynaa ka qaadatan adiga ku dhihi karaa arrintaas ayob dad badan inay sidaas samayn lahaayeen waa mahadsanta hawlaalow ninkaasna allah u naxariisto dadka kalaan jaaniska siinayaa dowladdana ilaahayna ha noo barakeeyo cadowgana allah naga qabto inta necebna meeshay dowladda ku moostale dadka neceb waa dadka wadamada islaamee joogo waxay noqdeen dameertii fardalla daaqdaa waxay isku malaysaa faras ay wadamada islaameeda frenjeeriya xoolo islaame laga buuxsaday sharciya islaameedaa lagu faanaa taxi islaameedaa la cunaa caafimaad freeyaa la wataa markaasaa dowladdii kuwii shale waddanka jijibshana sidaasoo kale ahaayeen masiibo waddanka inta ka baxday dib masiibo ula soo laabatay ahaayeen waxyaabaha u yaabka badan waxaa ka mid a dowladdu hadda sida amnigay ula dagaalamayso iyo qaraxyadii tirada badnaa cid ku ammaanaysa iyo cid ku dhiirigelinaysa male qarax yar hadduu dhacana waxaad mooddaa adduunkao dhan baraha bulshada oo dhan dadku waxaad isleedahay xumaatada u badanayaan ammaanta ama dhiirigelinta qofka shaqada u hayo haddii lagu dhiirigeliyo xataa isaga laftigiisa waxuu noqonaya inuu hore usii socdo miyay sanayn hadaad xataa inta xunna sheegto inta sanna sheegto waa wax dhan laakiin dadkao dhan waxay iska noqdeen negative dadkao dhan asaan kuu sheega noqdeen dameertii fardala daaqdaa farasa isku malaysaa dadkii oo dhan aanba ku jirin caaqido waddankii intooda badan marka ilaahay xal khayr qaba waddankan iyo dadkan ilaahay subxaana watacaala ah xal khayr qaba ha u keena isagaa weyno waaxid
dadka qaluubahooda allah soo jeedi allah xaqiiqada tuso dowladdan haddaan necbtihiin oonaan rabina oo dowlad aanaan rabina wax ka xumaad aad addeecaysaan yuunu soomaala idin soo badinaya ma idinkaga roonta bal ayaga hadday waayaan dowladda haddaad weydaan warshishada dowladda ayaa ku duugan yaa ka dambee haddaan example sio for example dowladdii waxaa la rida siyaa bare maxaa la dhaxlay maxaa dhaxasheen maxaa la dhaxlay fidna al-shabaab unisom iyo amison unisom iyo al-shabaab baa la dhaxlay dhaxalkiina taasay noqotay taas markaa dad cashar ku qaadan weydaan aniga ma aqaan ummadda soomaaliyeed habaarku meesha uga dhacay ma garanayo waa nimcadii ay ku jisaareen aan maanta la bay garaynayaa nimcata tujisa ilahay qur-aankiisu ku yiri kii nimcadaa ku jisaarin ku jisaara waa laga qaadayaa marka oo idinka baxay ilaahay marxuumkii ehelkiisa ee dhammaanteenba hala dejiyo ilaahay cadowgiyo nacaymkana hanaga saaro oo aan ka baxaa waa mahadsantaa jaaniska ay waa maadsan tahay walaashay sharmaako waxaan u malaynayaa saxiibow qadka akaaxun qadka akaaxun qadka akaaxun dadka qaar kaamirada waxaan rabaa walaalayaalow in arrintaas aan horeyn kugu sheegay dowladda soomaaliya insha allah ay meel ka gaari doonto haduu ilaahay iraado kiiskeedan aan uga fadhino waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan iraado walaalayaalow insha allah haduu ilaahay iraado kiiskaas sida uu ninkaas noo sheegay waa sugannaa 24 hours-ka soo socda iyo maalmaha soo socda hadduu ilaah yiraahdo waxaan leeyahay dowladnimada ayaa cadaalad u furta si dowladdu ama saraakiisha booliisku say dadkiidii falkan ka dambeeyey cadaalad u marsiyaan waa dhaxal iika u taalo waxaan rabaa marka dadka soomaaliyeed inaan iraahdo aan ka warsugno yaana baashaan qabiil iyo cadiifad iyo life iyo in la yiraahdo dowladdaa ka dambeyso dad gooniya laynaysa dowladdaa rabta dad baraka ciyaala inay samayso dowladdu waxaas sharmaakaayi assalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sa dhow maasha allah wan dhawaa caafimaadka waa ku fiicanahay haddaa kaamirada ku qabsootay laba mar saddex maroo kusoo wacay haye iyo waran barnaamijka a sifiican sifiican waa la socda waa la socda saa haye ninkaan dalkiisii ma maqashay wallaahi waa maqlay saaxiib uu ninkaas maxruumka allah u naxariisto laakiinse horta dadkan oo dhahaya dowladda aa ka dambeyso ninkaas dishiisa waa qalad oo xaskowde maasha allah waa adiyo dowladda nin oo dowladda u shaqeyhayo inay mashinto horta lagama yaabo sababto waa ninka waa nin ciidana iyaduu u shaqeynayaba inay disho maba macquul mama ahan markuu dadkan u shaqeeya ninka inay disho laakiin nin ka tirsanoo gaashaala dhaxa intaas dowladda usoo shaqeyn jiray oo hadda xilal kasoo hayay dowladda laftigeedii inay dileyso macquula maaha wax macquul maaha sax maani waa mishina meesha ka jiro marka dad oo in dowladda ay ridaan oo ugu talagaleen waaye oo dad oo mesha dowladda xumaan ay ku wadaan amboo dad oo wax adi faa'iido oo kii ka raadi markasta xumaanta raadihayo laakiinse dadka dowladnimada wax kama garanayaan haddii dowladnimada garan lahaayeen meena dowladdooda iska burburi laheen ee dhul shisheeyo amba dhibaato badan ay aadi laheen maahane haddii ay ogaan laheen dowladda waxay qaymehi ku fadhido meena ku xadgudbi laheen dowladda absolute laakiin dadka dowladnimada kasoo horjeedo dad wadamo dowlada ay joogaan makula tahay inay rabaan keliya dalkiinu burkulug iskaga sii jiro dadka qaar qurbeyay joogaan oo lifeka dowladda ka caaya ama qaraxyada magaalada muqdisho ka buubooniya dad wadamo horumara jooga miyayse kula ekeen sax waay sax waay waa dad wadamo horumara jooga magaalada muqdisho jooga dadka magaalada muqdisho jooga shaqsi dowladda kasoo horjeedo ama bara bulsho ka isticmaala ma jiro oo dowladda ka dhacaydiya dad dowladda horumarkeeda ka shakeeya maayo ma isleedahay marku dadka qaar nabadday haystaan waxay u diidan yihiin shacabka magaalada muqdisho nabadday haystaan haa shacabka muqdisho nabadda haystaan u diiday sababto waa dadkan waa dad waa dad ayuku noloshooda iyo wax faa'iidada ay raadsihayaan ambo nolol maalmeedkooda iska raadsihayo oo wadamo shisheeyo ku nool oo nabad ku nool marka qarixi maanta hal xaba dhaco in oo adduunweynaha ay u bandhigaan ay soomaaliyaasaan dhibaato iyo qarax dhibaato ka dhacdo ay dhahaan maahan haddii ay waxaan la buubuuni laheen nimanka naftirkooda oo wax qarxiyo way isku way xishoo lahaayeen
ما احنا ايو قال دد دد قال كان دولد الصومالية ان بارتام طبعا كسا ما يسو سيسرا كيشا كان دولد اي كلفتك او ده اي او بتبادان او لودري ها بارتام نبا كسا ما يسو وادادك او فالك كدام بايا او برعاتك اي ان لغد دواتاكو او سرطو لصو سارو عن قباني او دولد ميشن كوادان او دولد ميشن كوادان دادكاس ان او بناك لكيانو ما سنت كين شرماكي ان اصحابتي شرفتي قيمه غايه بدن اد اني جي على دلك في دويده شير غرينا و وجيده وحان ربا ان ان ارادو دولدو هوراي اسونسا دولنمدن وي جوغيسا دو الى ارادو ان اسوماادو ان دلكونو واسي شقين دونا دو الى ارادو مغالده مقدشين دباته دنبه اي قبيل اي بربر دمانو كسون ميسو وحان ليهي ان ان شاء الله دولدو وحان كسونا وعدالت سدو أقصى وعي الله معاني واحد رضيهم ما أصلاً أي سفيان أسمع إله وأدري هذا ما أصلاً غير بدن أشرا كاسي حصلات كبدن يو غير كبدن هذا مشان كود غير كاسي وان داو ذا تذكر بدن ومتقى أن مساكين تا وهذا قاعد قبل سنوات داو لي وضمر كأب بدن مساكين تا إلى أنا أشر بدن وكاسي هنا يا إن مركز سؤال وحارب مركز أو إن كوي ديو كب أحسن أرنتان سرقال كان غير يودي ملة دلي أرنتي سأرك كب أحسن كوي دي كرا ها او بالكي عادي وي ويدي كرتا او سومالي كوسابسن ها وي ويدي كرتا انك سو جعلالا ان نمبر كاغا هايو اما ان ان ميل غوريون كالا سو خريره ان جعلالا ان ان هايو حدنا ما هايو لكن سؤالك ودي لها ما ودلت اي سو قري هدو مركا ليف كبا قورال مساجك سو قور سي ان ودا خريرنا اني انا وا رادينيا وان كويليا قورال كاغا دو الهي هذا هي سوداد وحان ادي ادو جعلالا ما دام اتهي مسكين عاويه ما دام اتهي مسكين قاعد قبته وحن أذو شعلة لها إن وحنو ملاين أكثر سوجيدو قال مود يكون أكثر سوجيدو قارهان ما لها لحق أكثر سوجيدو ملاين يا مركا أدي وشعلة لها ين أما أي أو ربي لها ين إن هلان وحقاوية حاجة شدتك وحقاوية حاجة تعلنت وحقاوية حاجة أيرا بورضة وحقاوية نلعب البرشلونة أباهن تهاي إسلام مركا أنا أركن wax umadaas u gargaaray ama caawinaya dadku faanay amaanka inuu wax ka qabteen mooyaane waxa la yiri in dibba waxa la yiri gabadh laga soo doonay marka gabadh marka laga soo doonay waxa la yiri waxa loo keenay geel horweyna loo keenay maali moogtahay marka geel horweyn ka marka loo keenay waxa uu ma qaadanayo maxaad ku qaadan ma qaadanayo maxaad u qaadan weys markaas uu yiri waxaan u qaadinayna uu yiri niyo waxa uu yiri geel horweyn ka ii keenteen juuc indigood male chaq arina male jinig lacageen male ما فهمتي سفيان شو عندك مالو هل ارمانه مالا هبو ويري او انا لا مالي سفيان شاغري ون مالو ويري هل ريرو لا قال لي كوم لما سوده جيرق لحاجهنا مالا هانو سكر ير مالا شين لوغا سو قاطه مالا هان قال لي سيدي والله لا بتو لا سو بدلو ويري marka dadkaas nabad galiyo way haystaan laakiin nabad galiyo kaliya waa sheekadan ku sheeg nabad galiyan haysana kaliya waxa ma noqon nabad galiyo aan jid lahayn nabad galiyo aan caafimaad lahayn nabad galiyo aan gabadha ma tamaan laga qaaday gurcaal inta la geembay ku dhig baxda gabadha laga soo qaaday maxaa la ina giri jir inta gurcaal la geembay dhax ku dhig baxda wallahi ma ku dhaartay gurcaal iyo aal er inta u dhaxaysa qofku markuu lugaynay shan saac oo lugu iska socday ana shan saac oo lugu iska socday baawrkuna hadda afar saac oo ugu socda sababtu tahay laami geeba burburay godad baa ka qodmay dadkana cashuur baa laga qaadaa jidka looma dhisayo caafimaad ma wadadii hobyo wadadii hobyo ee gaalka ayaa meel fiican oo marasa oo jaaliyadan magaalada Birmingham oo lacag badan oo aruurinay een oo hadda meel fiican oo gabagabaha maraya maasha Allah een iyadana arjeen doono in maalmaha soo socda xariga laga fur doono madaxweynaha duu Ilaahay raado xaf oo meel fiican maraya hadda xaaladu aad u fiican tahay wadadaas dadka dhibaato ka qabeen isku socodkeeda wadooyinka markii roob da'aan jajaban laakiin hadda maasha Allah shaqo fiican laga haya ilaa goboladan Goosmareebiyan oo soo gaarsiinaa duu Ilaahay raado magaran waxa muhiim ah in wada la helo si dadku ay gaari dheereey ugu tagaan wad aragtay hadda baawurka ka baxay aadado galkacay wuxuu tagaa saacado een awlna iska dhaaf maalmo u socdi marka insha Allah waa rajaynaa brado meeshaas la kama maqnin een dadkaasna waan aadi doonaa hadda socodkayga dambe hadduu Ilaahay raado waa tigi doonaa galkacay iyo dusmareeb iyo abdu waaqiyo hadduu Ilaahay raado waa ku tala jira waxaan rajaynayaa in aad halkan timaado anoo hadda ka mareekan ka la hadlaya anoo ingiriiska joogtaan u maleenaya waxa aad u jeclaalaha waliba kugu riixaya in aad halkan timaado ingiriiska joogtaa inaad kanada timaado mareekanka timaado oo abaabulkaas wado aabay hooyana u noqoto dadku dhaqaale way heli karaan laakiin waxa ilaahay
wixii dhaqaalaha si nadiif oo wanaagsan uga qaadi lahaa mataqan isku xiri lahaa dal iyo dabad ummadda ummaddana dal iyo dadba gaarsii lahaa wax fiican war waxaan waa doqonnimo war waxaan waa waxa fiicnayn war dad jid dhisa waaye laamigii ay ku lugaynayeen dad dhisa waaye ku soconaya walaalow dad ma aha waxaas dadnimo ma ahan marka inaadeed qof mataqaanaa dadna ma arkin siyaasiyiin waxaan arkayaa dantooda keliya oo ordayo farmaajo iyo kheyrad ku dhigan war maxaa farmaajo iyo kheyrad kaa galay taadiibaa dayaca war taada dhiso war dadkaaga u tabare war dadkaada wax u qabo ka bacdina farmaajiya haddaad la xisaabtamaan la xisaabtan laakiin adigoo kabahaagii dhammaaday jaaliyadda galmudug oo ku filan tahay deegaanadooda iyo dhaqaalahooda oo ku filayn isbitaallo iyo ambalaasiyo dedemiso iyo waa gadan karaan taasaa xaaf ruuxiisa waxbaa ka qaldan xaaf inuu farmaajiya kheyre ku dheganada maha annagaa lacag hayna habar gidir iyo wixii galmudug iyo reer galmudug oo dhan habar gidir ma dhihi karo reer galmudug oo dhan baa lacag haya oo adduunyo haya laakiin waxay la-yihiin dadkii isku xiri lahaa iskugu yeeri lahaa ee mataqaana marada u biti lahaa ummadahan ayagaa dhulkooda dhigsta war jubbaland ayadaa dhisanayso galmudug maashala puntland iyo maxaa la yidhahda somalilan iyo qaruumuhu ayaga walal dhulkooda dhisanaya ma ahan inaad maalin walba kheyre iyo farmaajo hadda ka darararoraqaysa ma ahan war dhulkaaga dhiso dadkaaga gacan qabo heerkaad rabta waad gaaraysaay xaaf runtaha loo sheego oo xaaf runtaha loo sheego weligay ma arkin guddi la leeyahay ama wafdi la leeyahay galmudugoo ka socda oo canada imaanayo maraykan imaanayo ingiriis imaanaya ma arkin ma fahantay marka dadka runtaha loo sheego dadka runtaha loo sheegoo dalka ha dhisteen waa runtaayo waa ku filan yihiin dadkan waa ku filan yihiin laakiin waxay u baahan yihiin inaadeer abaabul ismaaciilow abaabulka walaal ka qayb qaado oo albaabada inaadeer garaac ilahay kheyra kaa siiyey hadduu ilaahay irahdo maya ku jira insha allah abu macana waana ada hadduu ilahay irahdo waxaani waa doqonnimo meesha waa kasoo wada jeedna waana u dhulana ceebna ma ahan laakiin dadka bini aadanka dhan waxma wada gartaan dad gooniyaa laga yaaba inay wax gartaan oo garashadu ilahay dadka waa u kala dhaliyey marka dee ilaahayba adiga hadda middan aad ku jirto dad badanaan ku jirin wanaaggan aa wada dad badanaan wadin marka adigu dadkan aad waddo iyo arrintan inaad badiso oo dee ilaahayaa ku badiyo bal barakeeyo badiyo xidhiiro badan sameeyo dadku ma taqaana isku tashadeen dadku waa inay isku tashadaan lacag waa la hayaa ummaddu lacag waa haysaa laakiin lacagtii waxaa loo baahan yahay qof yidhaahda dadkii dhihla war keena lacagta oo si wanaagsan u maamuli lahay baa lala-yahay ilaahay baan kugu dhaarshee waxaa lala-yahay wax kale iska daaye ceel dheeriyo dhuus mareeb inta u dhexaysa ama ceel dheeriyo gurcal u dhexayso qof jaay ku shubaa lala-yahay iyo ciid nabadgelyaan hayaa bas uu kula taagan yahay war nabadgelyadaa haydaa maxay tahay oo qaawan oo wax kale lahayn jaay baa lala-yahay iska daa laamiya jaay ma lahan iyo ciid lagu shubo ma fahantay hurdada halaga kaco ilahay baa nalehe bal albaabada garaac ilahay kheyra ku siiye facebook waa magacayga waa may insha allah togadan way igu jirtay inaan gobolada tago oo dadkaas masaakiinta meelaha ku baahan caawiyo insha allah waa tegi doonaa waana kusoo wici doonaa waana kula xiriira hadduu ilahay ihahdo barnaamijkaana inaadeed bal maalin ka mida barnaamij noocaana bal maalin ka mid a oo ku saabsan cadaadi iyo galmudug iyo galmudug dhammaan iyo caabudwaq iyo ceelbuur degaankaas barnaamij ku saabsan maalin soo qaado sidii dhibkan dadku uga bixi lahaayeen barnaamij ku saabsan soo qaado markuu shalay sheekh shariif joogay cadaado ayaa shidneed dhuusamareebaa duusaneed maanta waxaa laleeyahay dhuusamareebaa shidan hata sheekh markuu joogay cadaadou shiday dhuusamareebaa qayliyeysa maalinba madaxweynihii yimaada magaalooyinka dadka wada dhashay joogaan midba ooyeyso qaylinaysa midna way faraxsan tahay waxaas waa ceeb inaa adeero bal maalin barnaamijkan kusoo qaadoinay isku transulaan oo danta guud laga wada shaqeeyo waa muhiim hadda meel fiicanay marasaa reecadaadu waa transulayn maamulkii hadda waa heshii rabaan hadduu ilaahay yidhaahdo oo odayaalaha u istaagay insha allah hadduu ilahay yihahdo galmudugna maalmaha soo socda warkooda waa helay hadduu ilahay yidhahdo odayaalaha ku dhex jira insha allah in cid walba loo sheego la yihahdo ruuxan ka tanaasul inta ay luus garaynayaan hadda inta bilood ay qaylinayaan inta ka luntay ayaa ka badan inta ay qaylinayaan inta bilood ee lasoo dhaafay hadday isku tanaasul lahaayeen waxa waa deegaanadaas burwaaqiin nabadu uu noqon lahaa dowladdana waa inay xooga saartaa dowladda ruuxooda waa inay isugu yeertaa dadka deegaanka u dhasho aad kamid tahay oo aan kamid ahay oo siyaasiyiinta odayaasha dadka wax garanaya dowladdiidka lama rabo dadka wax garanaya wax fahmayo madaxu xanuunayo oo wanaag iyo dowladnimada raba waa inay dowladda iskugu yeertaa oo tirahdaa meeshan wax ka qabta ama aan wax ka qabta iga wareega waa inay tirahdaa dowladdu in laga shaqeeyo in dadkaas wax loo qabto waa muhiim ama dowladdu keento dad wax u qabanaya ama dadka meesha jooga isku tanaasulaan oo ay danta ayatiinka deegaanadood ka shaqeeyaan waa muhiim baraada waa kaaga mahadcelinaya
ما لين كمل البرنامج كسوة هذا أرنتاس إلى نسوا حرير هذا ما كل نسوا حرير إياه مسنجر كي قلصوا هذا الدو إلهي هذا بضم ما صنته أيه ولكن ورتيس وأحلو بهنيه وأحلو بهنيه إن دتكاس لو عيقلي دتكاس لفت قدو عيقلي وبهين أنا بقالد المقدشة على تكتي أقرح يدي يدريلكي يدك مساكين تها لكن قل مذقنه وباهن تاي إن لو عيقلي ولسكوت نازل ودنت دنت تقول لك ولا شقي وحميهما إن دنت تقول لك ولا شقيه ومهم قف قرالك الفكر مركوسيه والغات أنا كان ما دعينا وراك معاني دنت جود مهم وحواي أنا وحن ربا وحبض إن نقلوز كرينسا على هذا مركي واجي للجوجي إلا دجاجنا ده صرنا وانا جدا سنين ما أنت توصل مركي لتجي دجاجنا قار كلام دونس ومهم إن لسكو تنزلوا أول يراد بارلمانك أي حكومة ده أي واحد من بار وحكو شقينا يعني توصل مرب هل كاس على قوس شقينا لكن وحن ربا ننفر إسرائيل نسجرين وزير هذا إن السودان إن الدجاجنا والبطاقة أباهذا أي سكول ده لسه ومهم تسو مهم حن الله يا رجال مدوي ومغلسين ده في قربها ويني بعين إن إيشك محل ده هاي إني وحني قبطان وإني تاجران أو أكيد قبطان هرمك الدجاجنا ده لكن ما ده حدا صريح قل مدوي وحن كعصرناها دنت جود التناسلو حج عليه سنتي لا جود بو دنت جود الله وين التناسلو إدول بحتر هذا وحلو قبط وحبضنا لوز جروبي مركي على هذا الجوبي ما أنت توصل مرة مركي الجو واحد بضنا نقلمه هدي لا دي لا ديجان كوا شقين سو توصل مرة ملهم جو توصل مرة واحد بهو أجو جنب على هذا نحن نقطة ديجان ناس سلامي ذا نقطة وحواي وحياة أبو بضنا الصح ماي عن ربعنا نعراضه هل سكوت ناسل ضد بضنا نجيب بقية ضد بضنا نجيب جرنية وحواي بليه للصوم ربنا أنت أسود ديجان دي بعدك دعال عن ربع مدة الصوماليات إن نعراضه وما سنت ولا شيء ما أنت waxaan in ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee Galmudug ama deegaan Galmudug ka soo jeeda dhamaantoodba ilaa Abud Waaq ilaa Gaalkacyo toob deegaanka meesha ugu dambeysa ilaa meesha ka bilaabanay waxaan rabaa inaan ilaado walaalayaal isku tanaasula danta guud laga wada shaqeeyo si dadkaasi nabad u helaan walaalka inta wax u diidinsu wax badan aan is gareeyay wallahi wa billahi wa tallahi reecadaado waxaan leeyahay ka tanaasula wax walba oo Galmudug ku hormarso waxaan rabaa in loo soo jeesto in deegaanadaas la nabadeeyo al-shabaabkana laga saaro dadka deegaankaasna ee nabadii barwaaqo loo rigi gabadheena Galmudug joogta ma haysto caafimaad isbitaal maanta ay ku dhasho gabadha dhashay way dhimataa maqle gabadha dhashay loo bari ka badi caafimaad darri dhig laana u dhimat isbitaal oo dad haday wax gaaraan helayaan ma joogo gabar isbitaal ay ku dhasho ma joogto dadkeena ee masaakiinta qofkii hadda xabad lagu dhufto Muqdisho loo soo carriya isbitaal ma leh إنا إسبتال وين نسنا أو دتك قلمذو كسر جير شغلة جوز السيولة وذا خور أو دتك عندنا وذا جامعة ذاك بحي إن اللي يراد إماده حد دت بدنا كوز شغلة دي كان داس أو مقدش الجامعة ذا أو بحي وحنا ولا ليالو إسكت تنا يسولة إسكت تنا يسولة ولا الكي وخير قلي دن تجود إيه دي كان داس لقى شغلة ضل كور مرق بعينه قلمذو وبلا وهر مرت جبلان سيدو كله وح أفر ودي فيريا بلا المركل اللي سي قلمذو كويت دي كان كلمة جير ya ii sheegay deegaanka lagu jiro illa hadana deegaanka ku liito way galmudug dadkooda waa dad aan isku transilinba warani walaalkii aduu xil rabo wasiinaya aniga xaaf ma rabo xaaf u dhameeso xaaf ma la saraarta saddex sano joog dhameeso saddex sano na tus ina wax qabada saddex sano isaga rabnaa inaan raana xaaf uu saddex sano joogtay deegaanka intaas laga rabi ma qabato maya iska bax walaal macaan oo qeyr ilaa ku sii saddex sano waa dhameystay saa tagay كإيمانه إلا إذا دنت جودة دلك دت ديجان كشقي ولا لا يلون سكوت نازلون وحواي قل مذوق وحهاس رجاي والكرسي جعليس قل مذوق ما أنت قبيل وقت جذبت لكن وكرسي ما أنت والله وبالله وطلعه وكرسي وحش كويسان إن إذا ما أنت قبيل كويسن إن إذا ما أنت سويرين قال كعيا على هذا سمو ويرت رص مربي قال كعيا على هذا نسمو سويرين لكن كرسي جعله أن كت نازلون هذا وأنا ما له هذه الليلة وصبرين قاتوا حرتين هل وسيرة حتى على هذه يسيمان قات بل دولة على سعسي وحبضنا أنه خبسوا منها ديقان هذا سنوضي أنه نقول الله جالي دوكسون نقول الله قويا الله وضع لسان الله برواق الله لله وحان الله أنه هو إن لقوض الشقية دن تقود إدلك إي ديقان قف والبوا إنو أقادا وحد من نور ديقي هدي محمد عبد الله فرماجي اللي إرادو مدحويني أفر سنة بميسو أدلقي إس حسابي إسكتك دلك وهر مريه kadamo imaana ay leeyahay intaas laga raba amni dhaqaale wali lacag hata ma isan lacagta waa baabad EVC iyo dollar naga dhig waxaan rabaa markii in qofka loo daayo kursi
أفرت سنة هذا ما يسو أفرت سنة كبعد إساس كالوغيني إنت هاسا دولة الصومالية لغربة ما غبت المية مع سلام والله بالله يطلع يعدي كرسي أنا ليس كتنافو ضلك وهر مرلا وحنا قوضة بدن أنا هاد مدح كرسي ما أباني أنا يحيلا هيا هاد حيل أي أمد أصدق في رسانة سيدي بينا هيا وما سنتي تنكي أنا يبين ما ينيشي حيلا هيا ضد كاس مساكين تانا عاوني إني كان العين كي غادي حيل إيقا فينا هابي لا تمنجد الدوني أغر وحنكو إليه تو كل نخن ما حار حولا أغن عني ما الحمد لله الشرف إيما عن أنت سكويرني قف والبكار أنت كو آدن هدو خبطو دلكو أهر مريا وحن ليا جول الدول نما نوضا ديغدا شعب كالصومالي ينو حن ليا هي الله أنا حريسي قاشان لدحي عبدي علي سيد دولة الصومالي مدلين شخصيات يا دلكيس اللي قلتهم يا دولة وحن كسونا وعدالة دولة وحن كسونا وعدالة أنا كون نغرد الشيء أنا وقدر كياي وحارمنا دولة الصومالي وإنا نلعنه ناصر ومبنقني كان دات كيدلي إنا كون كتر سنة سي أي سراكيش الدولة وكلب بدان محايا لها دي نكان دلكيس اللي اسكت طورو سراكيل بدنا مدح اسكت قونيس تيلا سوعولي رضا عشي قرقي قوبي مو قد احبرت ما جيدك اللي دليا وانا غانا واحنا نك سراكيل اللي دلقوا اللي مشمي وانا غانا لكن وحاربا دولة الصومالية انا ارادو دل كان اضالا يقف ديها هدا تراهين والله او بالله او طلا هنا بيني شيء وخوخان عايا دولة دو هدا يورس حافظة سو سارتو اي تراهو ورالكين قف دي شي هابا يراتي مجرتو تليه بوليس كدويرا وخوخان عايا لكن إن كيس كيس إنت لسك الله بحاشي لقلي مرهب وحان ربا عدالة قفل بنا عدالة ربا الله نحرس قاشان لحواد حواد انتي دولة الصومالي وكتر سنة دولة دو أشقيني وما سنتا ورالك معاني تنكي وحان ربا مركب أمد الصومالي داونا سنة إرادو دولة نما نوضة ديقلة محمد عبد الله فرماجو والله وبالله وطلع قف موادن الصومالي دين مقالد اللي قد الانسر هالكين دادار ربا مركب قفل دليل دولة دو بيك سنة سا dowladu duuday waxaas waa kasoo gudubnay anaka hadaan shacabka gobolka banaadir anagu shacabka gobolka banaadir aan masuul ka ah shacabka gobolka banaadir qabiil waa ka tageen dowladnimada diyaar u yihiin waxay rabaan caasimadaha kale ee dalka in la hormaran jareer hadii xillo dhii wallahi billahi talaba taageerna haduu ku guuleysto macnaa tusaalan ka wada moqti haduu nin jareer oo ku guuleysto xilka dowladnimada Soomaaliya wallahi billahi talaba lambarka Ismaaciil waa taageeraya waan la shaqeynayaa wada ashurullaan دولد نما نوضة ديغدا آن اسكد دينو قبيل كان إيه اللي حجع ليسي وكسو قزمني سيدا ولاشين ايش اكتين محمد سياد برا اسكردني الله ونحرس جيسي جرير تاسي توبيان كا إيه قفور وينان جوب فوف كواي نو مدارن جير بدل ان مهم قوين جير الله ونحرس سبحان الله جنفر دوس الله قوية وحانا هاي دادكي آن مريه سعونين محمد سياد برا انا قد دولد نما دي سمارك لكن هل يقرن انو افريكا ودن كوات هذه عيدا الله بعض بغال لمركو أنك أنجل وضمضة أفريقيا لمركو أنا كمدح كأنجل ما أنت نسير سير ما تغني سير أنا حنلاقي أمضى الصومالي يدول النمو أنا والله دخله دول النمو أو والله شرفتني ما يعني عقول لنا لكن إنا شيء شيء ضاف في السنة إنا إثيوبيا أكرع عرنو إنا النيروبي أكرع عرنو إنا الجنة يتغال كراس النما ذلك الدولة دول لي هاي دولة إيمان صو hannu wuxuu ilin burbur iyo qabiil wax ka soo daalnay nina wuxuu rabaa inuu yiraado dawladdan waa dawlad qabiil oo dad ay rabtaa inay la soo waxas ka soo dareen wallahi oo billahi oo tolaa shacabka magaalada muqdisho waa daalin qabiil ay ka daalin madfac ay ka daalin hoggaamiye ka cooda ka daalin kuwa isqarxinaya ka daalin uun baan wax kale anaga dawladnimaana wada deeqde dawladana u duceyno in ilaahay barwaaqi nabad u siiyo amni iyo kala dambeyn ina helno dalkeena u duceyno dawladnimaana wada deeqde waxaan leeyahay asxaabtiida sharaftii qiimaha iyo qayaha badan caaw kiiskaas waxaan u soo galay inaan iraado dawladda Soomaaliya madelinikaas shakhsiyaad ayaa lagu tunsan yahay insha Allah waxa rajayn doonaa in cadaalad aan heli doonaa duu ila iraado dawladana uga sugana sida ugu dhaqsiyaabada in dilkaas dadkii lagu tunsan yahay in cadaalad loo keeno waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya inaan lagu qanco wax walba noo soo qaado waxaan nooga weyn qof muwaadin oo Soomaaliyeed inta aad ugu xunaa inuu naga dhinto kornel ee gaashaana dhe aad ugu xunaa dalku isu agmi لكن ماش أنا هيكسر أنا كوين أن أود أوي ساقنا دول النمدا أن نبدر رادين وحن لا يهاي وين جعلهاي وحن كي تجيها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.